بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يال يمروين دعالد أدونك ملك استوى أتك جوكتان كسر دوادة على ذا من التريج فدرال كصوماليا أو إن بدن أتوب بهنتين إن أوح بدن أتك أوجاتان دعيستياش يدا وضياش قيمة يقايا لهو مل والباء جوكتان وحانو إذن كحق بترينا على ذا من التريج فدرال كصوماليا بعدما صوماليا دباتها أقول بدن أي هي ستاء أي تاي أمن الدردة صوبتها كينتينا وأنو بهنا إنا فلان قينو مرر بدن أياد إذا عذها دقي ستان وبسيدة أنا أض أخي ستان لكن وحيابه وحاجرة ده صون أو ضدك إم بدن أما بدن كود لقى قريو أياجرة أريما من اللي ترجع أريما سان دوني إنا إنا ماركي سيدين كحقب ترنو دوت فران أياجرة مانتي dood deena furan waxaanu ku qaadan dhigi doonaa waxaanu eegi doonaa saraakiisha ciidamada xooga dalka federaalka Soomaaliya jagooyinka sida ay u kala hayaan iyo beelaha macnaheedu kuraasta ku fadhiya ee militaryga federaalka Soomaaliya iyo beelaha ka maqan hadii dastuurka ay waafaqsan tahay iyo hadii kalaan u baahanahay waxaanu eegi doonaa shabeelada hoose waxaanu eegi doonaa macnaheedu marka iyo halka loo yaqaan dafet wala weyn marka ugu horeysa hal qof ayaa ku dhaawacmay oo shacab ah magaalada wala weyn gobolka shabeelaha hoose ee jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland qofkaasi raidka ee dhaawacmay waxa dhaawiciisaasi ka dambeeyay kadib markii laba milishiyo saaqtiin wala weyn waxay noqotay meel furin ah ciidamada dawladda maleeshiyaan gobollo kale ka yimaaday iyo kuwa deegaanka oo isku qasan baana jooga waxaana ku haya nin la yiraahdo Maxamed Siidow oo isagu gudoomiyaha degmada ah isla markaana baabuur ku dhaqi jiray Saudi Arabia balse laakiin macnaheedu kuwa dalka ku soo duulay macnaheedu daba qoodiga u ah Maxamed Siidow hal milyan baa laga siiyaa isbaarada taala macnaheedu wala weyn oo reer galmudug ay lacagta ka qaataan sidaas daraaddeed halkaasi milyan ayuu dhaafsanaya deegaankiisa intaas oo dhibaato labadan maleeshiyadood ee maarkayse xabada isku riday wala weyn maantay abaare labadii iyo barka duhurnimo markay ahayd waxaa jira wada aadaysa dudumay meel ay dhahan dudumay waxay ku taalaa dafeed ayay 6 km ay u jirtaa dudumay marka aad joogtid argada wala weyn macnaheedu qorax dhaca ama galbeed ka dhe marka wadada jiirada haakaw loo yaqaano adigu aad gaadhid ayay ka shiishaysaa marka nimankan jiirada haakaw ayay baabuur caasi ah shilin Soomaali 4,000 oo shilin Soomaaliya laga qaadanayo ayay markayse ka qaateen oo isku dagaaleen mid wuxuu u dhashay deegaanka labada maleeshiyaad oo Mainland ayuu u dhashay midka kalena waxa uu u dhashay reer daahir amin jeso reer hiiraan weeye buq aqabla iyo dhulkaasi dadka ka yimaada iyo gooban la weeye xabadii markay isku rideen 4,000 ee shilin Soomaaliga ahaa ee isku qabsadeen macnaheedu waxa ku dhaawacmay nin shacab ah oo markayse raid ah oo dadka deegaanka u dhashay ee wala weyn jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland ayaa ku dhaawacmay waxaan u beeri doonaa walaalayaal isbaarada ugu dhibka badan wala weyn intaynan ka bixin waa midda taala Hormuud marka aad xamar ka timaado Hormuud aad timaadid shirkadda isgaarsiinta oo reer galmuduga ay iska leeyihiin isbaarada taala waa isbaaradaas iyada ah macnihi ciidanka fadhiya waa ciidanka guutada toddobaad weeye oo Xasan Jaamici uu taliye ka yahay wiilka reer galmudug isla markaana waxay ka kooban tahay 3 urur bay leedahay ururka konton iyo afraad oo markaysay macnaheedu aaga fadhiya horintiisi labaad nin laba xidigla ah oo isla galmudug u dhashay oo la yiraahdo Gandiye saadontide ayaa isbaaradu ay u taalaa meesha maalin ilaahay keeno maalintii dafeed qaad u yimaado magaalada oo dhan wada xabad bay noqonaysaa
وحن نحسن أي هبيراتي مجرو ولا حبط بين نقنيسا والو قد انتا والو قد داو وحما شعب كان دباتة دا سيقبان قدوميها الدك مدن مات سيدو نين كان سعودية بابور تكوسو دق جرى يمن أقوان تاان لهين ودن يد آن لهين معني الشرعية دا قدومي نمدى إساقو بابور دقاية سعودية جوغة لسوسيي أو معني البخر الله يحليه دا وقوه الرئيساء ولا ليال معني هل كيس مليون كليو في رسانايا وحيو ما بيه لهي موريانتنا إساقا ما يشكو هيا يقولي ستر وحانو قد بدوننا الرين علوس بان قد بدوننا وحانو كدو دي دوننا صوماليي وامحي الدولة نمدى وحي لغو سو هشيي دولة دان مكو سعطا سراكيش سيدي الله قيب صدي يا كمقن يا جوغا إناد أغاتان باد أبهانتين إلين الرمان من الترقو وي قريان بنانك سو مردقان وحانو آذينا وسيرد قاشان لغا أيانو الدقيقة آذينا وسيرد سي قاشان لغا مركان آدنو هجانا ددك هايان كو شيغيا يبالها اي كسو جيدان مركان كو شيغو وحاد أدو أد كدح أركيسا أما أد كوايسا باشا دا كوايسا واد أغانيسا مركا معني واحد دولة نمدى لغو شيغايو إن اي قوليك ليه كفصدين يا إن صومالي دا يؤسي منطاي أذينك أيا جواب كسو ديباي ولا ليال مدح مدح maamulka lacagta ee wasaaradda gaashaandhigga dawladda federaalka Soomaaliyeed hoggaanka maamulka lacagta wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka Soomaaliyeed waxaa haysta oo taliya ka ah nin turki ku soo tababartay isagoo isbitaalo ay yimid loo bootiyay kaptan kadibna loo dalacsiiyay markayse gaashaanle ninkaasi waxa la yiraahdaa magaciisu horey baanba u sheegay laakiin beeshu u dhashay inaad ogaatid baad u baahan tahay waxay isku beel yihiin Hassan Safarow ama Sheikh Sharif ayay isku qolay yihiin waa hoggaanka maamulka lacagta dawladda federaalka Soomaaliyeed ma iga haysa qalin iyo buug soo qaado qor lambar 2 ku xigeenka hoggaanka maamulka lacagta dawladda federaalka Soomaaliyeed waa nin ku beel ah beesha Faad Yasiin weeye darajadiisuna waxa weeye waa kaptan waa macnii ku xigeenka hoggaanka lacagta wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed lambar 3 madaxa ama hoggaanka hubka iyo rasaasta waa nin general ah darajadiisu janan ay tahay waxaana uu ku beel yahay Faad Yasiin ayuu ku beel yahay waxaad igaysa saddex darajad igaysa wasaaradda gaashaandhigga ah darajada 4 hoggaanka gaadiidka ee wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed waxa haysta nin ku beel ah ra'iisul wasaare Hassan Ali Qayre isla markaana darajadiisu ay tahay general sareeyo guud lambar 5 hoggaanka dhismaha waxa haysta nin markaysa ku beel ah Faad Yasiin ka haysta sirdoonka Soomaaliya ahaan jiray wariyihii Aljasiira ee idaacadda Dooxa darajadii suna waxa weeye ninkaasi macnihi general weeye saraye guud ama saraye gaas waxa dantid lambarka 6 hoggaanka xafiiska ciidanka xooga wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed waxa haysta nin isagu darajadiisu ay tahay gaashaanle waa Cornel Bilowgiisi oo markayse magaciisu waan aqaanaa laakiin ma sheegayo hadda horeyna baan idinkugu sheegay
oo isagu ma arkayse beesha uu ka soo jeedaa ay tahay beesha guud ee maxamed cabdillaahi farmaajo. Toddoba, hoggaanka saadka wasaaradda gaashaandhigga federaalka soomaaliyeed waxaa haysta nin ka soo jeeda hiiraan reer cumar xaashidhe goodax barredhe makaa dhumaya darajadiisu ay tahay gaashaanle. Lambar toddoba, lambar sideed, ku-xigeenkiisa haddaba waxaan rabnaa meeshaan inaan ciyaarta baranno. Waxaan kuu sheegay hoggaanka dhismaha nin Fayad Yaasiin ku beela ayaa fadhiya hadda oo darajadiisu ay tahay jeneraal. Ku-xigeenkiisii waxaa la yidhaahdaa oo macnihii hoggaanka dhismaha waxaa ku-xigeen u ah nin isagu la yidhaahdo Jiidow oo darajadiisu ay tahay gaashaanle oo u dhashay jamhuuriyadda barakaysan ee Mainland. Laakiin maxaa lagu sameeyey musuq maasuq been ah inta lagu macnihii inta macnihii la farsameeyey musuq maasuq been ah lagu eedeeyey xabsiga ayuu liinta ku cabbaayaa hadda bacdama Mainland uu ka soo jeedo. Macnihii xabsiga weliba xabsiga ayuu liinta ku cabbaayaa. Darajada ciidamadu waxay qoraysaa qofka sarkaalka ah xabsi lama dhigi karo, reestaa laga dhigaa, normal waa sidaasi. Laakiin Jiidow, Cornel Jiidow xabsigaa la dhigay, yaa xabsiga dhigay? Dhismaha, hoggaanka dhismaha ninka haysta oo Fayad Yaasiin ku beesha ah, magaciisan idiin sheegaa kani ma qarinaayo, waxaa la yidhaahdaa General Mahdi ayaa la yidhaahdaa. General Mahdi baa haysta hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga federaalka Soomaaliyeed, ku-xigeenkiisi nin maayo ahaa oo la yidhaahdo Jiidow, Cornel Jiidow xabsiga ayaa la dhigay, isagaa dhigay, musuq maasuq beena ayuu ku eedeeyey. Hadda xabsiga ka fiiriya, xitaa reesta lagama dhigin, xabsiga ayuu ku jiraa. Waad aragtay meeshaasi. Lambar sagaal, waxaan u gudbaynaa hoggaanka siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed waxaa fadhiyo haysta maantay nin la yiraahdo Qorane, darajadiisu ay tahay gaashaanla sare oo ku beel ah Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo reer Caabud Waaqa, ayaa fadhiya hoggaanka siyaasadda. U fiirso hoggaanka siyaas kala dejinta ciidamada kala habeyntooda kala dhiidda kala shaandhaynta hoggaanka siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Farmaajo ku fadhiya. Lambar 11, hoggaanka howlgalka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed waxaa fadhida Iimaan Elman oo reer Galmudug u dhalatay, fadhin jirtayna maran dheerayn markii indho qarshe uu joogay xafiiska taliska ciidanka xoogga federaalka Soomaaliyeed fadhiday oo macnihii Ameerika laga keenay darajo degdega inta la siiyey gaashan la dhexe laga dhigay gaashaanteeda hooseyna ku gaadhay. Waad ogtihiin Iimaan Elman oo ayaan dhaweyd bay dhaba ka degtay oo ka degtay xudur waajib saraakiishii soo kala dhishay tirakoob beenaan u tagay ay tiri dhulka la soo gashay ayaa waxay haysataa haddana loo soo wareejiyey. Xagee loo soo wareejiyey? Hoggaanka howlgalka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed iyadaa hadda fadhida, habeenkiina xalan ay u hoyataa, xalana masaajidna kuma yaal. Okay, lambar 12, General Madobe oo isaguna Mainland u dhashay oo haystay hoggaanada mid ka mid ah darajada inta laga qaaday ayaan dhaweydan idiin sheegnay. Beelo waxaa la yiri nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa filimaanteena dib ugu noqda. Waxaanu sheegnay in General Madobe iyo General Bire lagu soo maqan yahay laga qaadi doono xilkan idiin sheegnay. General Madobe xilkii waa laga qaaday, hoggaankii uu hayay oo aan horay idinkugu sheegnay waa laga qaaday. Markii laga qaaday isbuucyo kadib intay isku xishoodeen ayay dhaheen aan ku celinno,
هذانا حلكي ولوسو عليي جنرال مذوبي وانين مايلن قد شيء ديقل جننا هل جننا دايسا او وليبا دارات هراتي لو قد افتاي نولك اللي قرر داي هذانا معني معني يعني اسكسين اللي يلي لنبر سدع يطلبية طبعا هجانك سردونك وسارد قاشن ديقى فدرالك سوماليات وحايستا نين اللي يرادو قاشن لدحا هايستا او كبالا رئيس الوساري حسن علي قيري نين كبالا اياه فردية وهو قانكا سردونكا وسارد قاشن ديقى دالك فدرالك سوماليا وحا هايستا نين درجدي سو ايتاي قاشن لدحا كورنيل هافا اسلامركا انا قد شايد باشا رئيس الوساري حسن علي قيري لنبرا سدعية طبعا وسارد قاشن ديقة أمان كيدة أمنيقة وسارد قاشن ديقة وحا معنية هيستي جنن لغو مقعابو جنرال مذوبي أو قد شاي جمهورية بركيسان أميلان سراكيش أقول ديقة بدن أميلان كترسان واللغا قاضي حلك واللغا دجيه بول ayaa laga dhigay hadda waxaana booskiisi lagu bedelay general madobe booskiisi waxa lagu bedelay nin leeyraado general qanso oo ku beel ah raisul wasaare hasan ali qayre ayaa lagu bedelay okay intaas aad fahamtay markaa waxa jiray jagooyin banaan ba jiray markaa oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada xoogga ee macnihii ku xigeenkiisi iyo taliyaha ciidamada lugta ee infantry-ga ayaa banaanaa infantry-ga awr waxa haysan jiray general odowa oo hadda loo dhiibay booski general indaqarshe oo hoggaanka macnihii taliyaha ciidamada xoogga ayaa loo dhiibay general odowa booskiisi uu banaanaa taliyaha ciidamada lugtu ahaa تليه عيدا مدى اللوكتا وو بنانا تليه كو عيجينك عيدا مدى حوغنا وو بنانا او تليه كو عيجينك عيدا مدى حوغ وحاو اها نين لا يرادو حجار جنرال حجار او كو بيلا محمد عبد الله فرماجو اسلامر كانا قروا كسو جيدا او هاد اللو دي بي تليه بلايس كصوماليات اي فدرال لبدا سي جاقاب بنانا يا حقو لها diban iska warsanayna waxa taliyaha ciidamada xoog ee lugta loo dhiibay nin beesha guud ee odowa dheh ina abdushakur dheh oo waxa tiraada ma arkayse beelaha reer galbudu ilaa iyo muqdisho macnihii soodintoodu ay tahay ayaa loo dhiibay waa taliyaha ciidamada lugta فدرالك الصوماليات جاقاداسي اي باناناي حدا لو ديباي نين بيلهاسيا تاليا كوحيقينك عيدا مدى حوغة فدرالك الصوماليات او حجار بوسكي او جوغي جريئة حجار كي تاليا بلايسك لو ديباي بوسكي سيوحا لغو بدلي نين عصوب إساقنا او حدا قروو لغا كيناي نين كاسي إساقا واقاشان لي isagoo gaashan la ah ayaa waxa loo bootiyay oo loo duuliyay fakar inta la saaray general la loo duuliyay su'aal marka macnihi hadii hoggaanka maamulka lacagta uu yahay macnihi beelaha macnihi sheekh shariif ama safaro ko hadii markayse ku xigeenkiisa uu yahay isla beeshaasi haddii hoggaanka hubka iyo rasaasta wasaaradda gaashandhigga uu yahay isla beeshaasi haddii wasaaradda macnihi hoggaanka gaadiidka macnihi wasaaradda gaashandhigga qayre nin ku beela uu yahay isla beeshaasi shan haddii hoggaanka dhismaha uu macnihi hayo nin ku beel ah isla beelahaasi toddobo haddii hoggaanka saadka isla beelahaasi reer hiiraan ay tahay
هدي هو جانكا معنيه سياسة دا ويا بيشة فرماجو هدي هو جانكا معنيه هدي هو جانكا معنيه هول جالكا وسيرة دا قاشن ديجا إيمان ألمان أي تاي إسلا بيلا هسي قود هدي هو جانكا ما أركي سي سردونك ويا بيشة معنيه قيرة إسلا بيلا هسي هدي هو جانكا ما أركي سي لغا قادي وسيرة دا قاشن ديجا أمني جيدا لوردي بي نين إسلا بيشة قيرة أما بيلا هسي تليها إذا مدى حوق ويا إسلا بيلا هسي تليها بليسك وبيشة فرماجية تليه كوحيقينك إذا مدى حوق لغا ديجي نين ما أركي سي بيشة فرماجة تليها إفن تريقا لغا ديجي نين ما أركي سي بيشة قوت معني رير مدوك يو هرشة بيلا حدا با إنتا كلا آوي آوي سومالي لان سومالي لان دادك كسو جيدة أود قيبسيقة 4.5 با لغو غلاية آوي آوي سراكي شودة أي دولة دا فدرال كل هايين آوي ما أركي سي جنة دودة آوي حلال كوغي آوي آوي داد كان مايلان أودا شيء أو بقول كيبا لحدان يشان سومالي دا كاة تدوبادا قبل إسي دا شنيد أوكالي لود دا جين يا إسكالي برواقة دا لي آوي حلال كوغا آوي أود قيبسي قودة سفارة دا نودن بيانو جاقوين كلا نودن بيانو آوي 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 وليبا إذا مدو حا أبادن سومالي دا كلا أبادن مايقا أسي أبادن إيقا حباد اللورديقا iyaga baaruud la dhiga iyaga bambooyin ku qirxaan iyaga meel walba lagu shuba iyaga dabka lagu hormariya aaway saraakiishooda aaway general ibraahim yero aaway general markayse macnihi bila aaway aaway general markayse macnihi captain nur aaway general maxamed sheekh xamud aaway gitariste aaway markayse colonel hasan shale aaway colonel ali habab aaway macnihi captain ali maqar aaway captain isaaq muqtar أوي كابتن ماركيس إساخ قاب أوي سراكيشي ميلان أوي أوي جنرال شيغو أوي ماركيس جنرال كورنيل جيدو كورنيل جيدو قاد الحري وماركيس عمران وحبدي بل أفير سقار كود لبالبا جاقا يسكو هايان جاقا دان هو جانك السنعاد اللي يرادو فيري سقالات هو جانك السنعاد وسارد دقاشان ديقا فدرال كسومالية وحا يسكو هايا نيك اللي يرادو labadan jago hoggaanka dhismaha wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed iyo hoggaanka sanacada wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed labadasi jago waxa isku haya nin ku beel ah Faad Yasiin hadaba macnihi Rashid iyo Rasaakh kaliya miyaa nool inta kale ma rooti baa inta kale ma rooti baa su'aalahaasi inaan iska warsano ayaan u baahanahay inaan doodno qadka waa u furan yahay ayaan u baahanahay وربعين كلا هدان إذي سينو ولا ليال جنرال لبا أفلي أو إساقو هايستي قوتا دي اللي حاد من براوي إلا إيو لانتا بورو نشان ديغتاي سيدا أدوك تيين إيو حسن جامعي أو إساقو نقلمودو كسو جيدا اللي بدو دا إيو فور فور أيان دوي بشي لصور نافي وحي شر لقلين شيخ شريف شيخ أحمد بيشير لقلين ومعارضة الدولة ده هدو أقول شيخ شريف مركي أيربورك اللي جاء عليه كسماية إنه أدوفه لو دي دي وحي كل شرين مقالة المقدشو وحسن جامعي وجنرال لبا أفلي حسن جامعي والتلياء قوتة ده تضبط قوتة ده معني نشر لقطي من أفقوي إلا إيه ولوين ومدى كوكو في سطيئة كل باتي سيئة كل عضاء أردوح ده ninka haysta weeye oo Mailand nafta u keenay ee laba aflana waa ninka fadhiya halka loo yaqaan Baraawe oo caasimada maamulka konfureed lagu sheegay ilaa iyo markay Seelanta buuro ninka fadhiyo waa ninka haysta waa farforna urki garas bandire warmahan iyo markay se tahsiile umada haaxda nafta ugu keenay ninka haystay ee markay se guutada toddobaad ee qaybta lixda maad هوس إيمانيسي لكن أيسن كأمر قادم نينك يا هيستيوا شيخ شريف مركي لشيرين وحيكو لشيرين إنا أفجن بكل رفتان دولة دا فدرال يقوى سراكيل دولة دا أي سراكيل ويهين معارض إنا لشيران أي دولة دا أفجن بيان بيل أهان بيهربين إنا كلا شقيان هدى الصومالي نما أي كلا شقيان عيان
annagu waa soo dhaweyn lahayn. Laakiin Soomaalinimo uma aysan jeedin. Sideeda ahaanba haddaan wax yar ku fahamsiiyo Soomaaliga wanaagsanow iyo Mailand, waxaan idiin sheegayaa qolyahan marka hadda ay idin leeyihiin culayska uu saaran yahay reer Galmudugdhe kuwa kala dheh, macnihii walaalaannahay, aan isgarabsanno, aan macnihii wax wadaagno, idin dhahayaan nimankan isbaarooyinka guryihiina dhigtay, waxaad ogaanaysaan farmaajo aan iska aragnadooda ay idin leeyihiin waa been. Berri ka saa dambe haddii ay guulaystaan kuma yaqaanaan midka la dulsaarnaanayo abadal aabidiin adinka ayaad ahaan doontaan. Kuwa la dulsaarnaanayo oo xisaabta loo laba jibaarayo waayo ciidamadan shabeelladoose ummadda lagu dhibaataynayo magaca dowladnimada goormee la keenay? Cabdulqaasim markuu yimaaday ayaa magaca dowlad lagu keenay. Sidoo kalena markii dambe beel bay isu bedelay. Haddana Xasan Shiikha yimaaday, sidii bay noqotay, Sheekh Shariif ayna ka soo bilaabay, isku soo wada duub. Marka macnihii iyagu dowladda uma doonaynin inay u afgembiyaan Soomaalinimo, Soomaaliya farmaajo ka qabta qarankii soo celiya kama ahayn. Markay Sheekh Shariif ay la kulmaayeen, beel ahaan bay rabeen inay meesha kufsadaan, kadibna ma arkayseen magaca dowladnimada mar hadday kufsadaan, macnihii dhulka ay xoogga ku haystaan, xoog ay ku sii haystaan, ummadda ay dhibaateeyaan, siyaasadooda sidaasay ahayd. Laakiin macnihii dowladdu sirdoon bay leedahay. Shirka markay la qaateen oo macnihii Sheekh Shariif kula heshiiyeen in afgembi lagu dhufto farmaajo dowladdiisii waa Xasan Jaamici oo taliyaha guutada toddobaad ah, oo ayaan dhaweydna bilidoodle ka soo geliyey macnihii shabaabkii kunka ku dhowaa oo lagu xasuuqay oo cadaada uu ka keenay iyo Galmudug si ciidankaasi meesha degan baabah looga dhigo. Natiijadu waxay noqotay marka isagoo waarana badan oo toddoba ah Xasan Jaamici ummadda uu dhibaateeyey magaca dowladnimada isagoo mooryaantii in dhacday shabeellada hoose biyaha iyo guryaha dadka macnihii cashuuri jira iyo masaajidada ka mid ahaa isaga iyo laba afle iyo tiimkooda waa la dabagalay, waa la ogaaday in ay arrintaasi ku lug lahaayeen. Mucaarad ma noqon karo nin wasiira ilaa ay xilka u dhigo. Xildhibaan mucaarad uu noqon karaa, laakiin wasiir iyo sarkaal mucaarad ma noqon karo. Sarkaal hadduu mucaarad noqonayo waa inuu tuutaa iyo garaadooyinka ay xilka u dhigaa, kadibna markaasi uu dowladda toos ula dagaalamaa, dilna uu ka dhaxeeyo. Laakiin macnihii wasiir iyo macnihii ciidan sarkaalba ma noqon karaan mucaarad iyagoo dowladda dhex jooga. Hadday mucaarad noqdaan waa inay ka baxaan bannaanka dowladda iyagoo jooga ay mucaarad ku noqdaan. Haddaba nimankan iyagoo saraakiila oo tuutii dowladda wata oo garaadooyinkii dowladda wata gaadiidkii dowladda wata oo macnihii wasaaradda gaashandhiga macnihii amarkeeda ku amartaaglaynayo misna xadgudbay oo dhul iyagu aysan lahayn dad kale leeyihin ku dhibaataynaya ayay macnihii dowladda inay afgembiyaan bay isku dayeen. Waa laga warhelay. Ayaan dhaweyd baa loo yeeray marka. Ayaan dhaweyd waa taliyaha guutada toddobaad Xasan Jaamiciya loo yeeray iyo laba afle iyo ilaan foorfoor kama haro Xasan Jaamici guutada toddobaad urur ka tirsan u haystaa. Maxkamaddaa looga yeeray military tribunal, maxkamadda ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed ayaa looga yeeray Xasan Jaamici wiilka reer Galmudugga taliyaha guutada toddobaad. Maxkamadda marka looga yeeray, maxkamaddii wuxuu la tegay isagoo wata ciidamo iyo beeke amyo isagoo wata ayuu albaabka maxkamadda ka galay. Yaa nagu beenin kara? Yaa nagu beenin kara dowlad ay xaal qaado? Maxkamadda ilaaladeeda waxaa taliya u ah oo joogay nin kabtan ah oo macnihi askari Soomaaliyeed oo nadiifa ayaa xarunta joogay albaabka hore. Markaasaa wuxuu ku yidhi warbeeke amyadan adigu aawadid Xasan Jaamici iyo ma arkayse ciidankan aada maxkamadda la soo dhex gashay waa khalad la noquu yidhi. Sidaa markuu yidhi Xasan Jaamici intuu dharbaaxa macnihii u kala jiiday dharbaaxa kulul intuu u kala jiiday ayuu kabtankii macnihii dhabannada u holciyey si kale uma taqaanide wash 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 uu siiyey waa ogow macnihii kabtankii joogay maxkamadda amnigeeda albaabka joogay oo ku yidhi war meeshaan macnihii ciid beeke amyo lalama galo, ciidamo qoryooda wata lalama galo, ciidankaaga iyo beeke amyadaada bannaanka dhigo
كابتنكي كو يري ايو دربحا اوغو بدلي سلانتو اوغا ديه ونصيدا في اساقو عيدن كيسي وطه ايو قلي حسن جامعي محكمة دا ملتاريقة فدرالكا صوماليات حرون تيدو نح قلي البابدي اوغو دن بيهي اقلال كمركو قاري نين جنرال اه سرايق قوس قود اما سرايق قاس اياكا صوبحي اياكا صوربحي مركاسا اوحو اركي نين كان كورنيل كاه حسن جامعي تليه قوت تدا تدبا او انشعي كوديلي او معنيه اذا ما لسوا قلي محكمة دا دبا جحيوطا ايو اك وحو كويري وريان نستا ديكتونو نستا ديكتونو مركو كويري ديكتونو دي هو قاطي لان حالات دو ويدان انتا نين كان واجنن نستا ديكتونو مركلي ديبو جيسالي ديبو جيسو إذا ما دروا حلو جيري أفجوي ملك صوص كيسا كمان السكر تاني إذا ما دي لسه عتيه محكمة دولة قالي أفجوي كوي بكا أم يده وتي معني سجد ده بس عدي وحلو جيري أفجوي سكر إذا هذا كنا سطان وح إذا كنا عيقال بتو أدين كأهبلي إذا ما دي ويسوع عررين وركع شيء جينا كتاب ما تراي شعبك انت بدن وحان ما اوغا لكن انغا روحان تو كلان اوغو دح جيرنا نيمان كان شيخ عبد القادر وحا ليري معني صوفيه وحي امسين دولك انو تاكا تاكا اوغو جيرو او معني ددك جاهلين تا وحي دان ماركاي ديباته لكل اي لكلمان وحي دان شيخ عبد القادر وحي دان وا شركي لكن انو سيدا دي ماينه سي كدول لكن دوسودان اوغنا إذا ما دي مركز ليري كمان نسان كريسان أفجوي سكده إذا ماش وجوده أتكون نسان إيسان أفجوي سو جوتهو مدة جنة تضباط أفجوي لا يدافت لول كاسي مال كسو سكده إيسان ما إيمان كرتان عليه بكمان نسان كرتان حسن جامعي ولا عنانتي أسلوب درضة موريان مضى محكمة دا عيدا كقلب كسيدة بسميه او كسميهي اسلامر كانو حاليري رستاتاي رستاتاي بالي رستو رستو ما تغانا وحاوهي سركالك رستا لغو سميه وسارد دا قاشان ديگا اياد رستا كو تاي بالي تاليا قوتا دا تدوبات ننكي غير قل مدوغا اها ومد مايقا نفط او كان قبدا ايدو جلاتو كو كفسان اي او شنشن تمليين قواردي دا انا ترايادا بايدا وكا قادان اي كو ادحوش ودا اي مايلان ee biyoole iyo sigle iyo dolan dolle ka soo gala haday lacagta dhiibi wayaan gubayay oo umada macani rafaajay wasaaradda gaashan dhiga ayuu hadda isaguna reesta ku yahay hadii been aan sheegayo is warsada macni ciidamada wasaaradda gaashan dhiga hadda joogtidna ordo indhaaga ku soo arag wasaaradda gaashan dhiga lagu reesteeyay isaga kaliya miya maya taliyaha guutada lixaad ninka la yiraahdo laba afle oo janan ay isaguna galmudug u dhashay isagina waxa markayse lagu reesteeyay gaashan dhiga afgooye sooma dhaafi kartaan la yiri afgooye xagga shabeelado sooma dhaafi kartaan xamar afgooye ma tagi kartaan la yiri hadda xamar bay wareegayaan yaa marka hawshoodi wada taliyaha guutada toddobaad hadii reesta laga dhigay xasan jaamici ninkii reer galmuduga ahaa awooda badnaa oo qabiilka macnihii ku socday haddii reesta laga dhigay isaga kaliya miya maya isaga iyo taliyaha guutada lixaad ninka la yidhaahdo general laba afle oo guutadan fadhida iyaduna ummadda nafta ugu keentay min baraawe ilaa iyo laanta buuro isagana reesta laga dhigay sidoo kale waxaa la reesteeyey forfor oo ah macnihii taliya ureedka guutada toddobaad ee garas bandiire iyo fadhiya aagaasi oo daba ordi jiray macnihii ninka la yiraahdo macnihii xasan jaamici isla markaana aabihii gacma duule general gacma duule oo xasan shiikh iyo ku beel ah meesha ku haystay oo ku ilaalsanayay wiilkiisu ahaa kuwaasi xaalkoodu meeshaas ayuu maray shaqada yaa wada qaybta macnihii lixdamaad guutada toddobaad ee afgooye ilaa iyo walaweyn fadhida shaqada maanta waxaa wada nin la yiraahdo Corneil Abdullahi Dawle oo u dhashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Mailand ayaa shaqadii hadda wada tirakoob baa socday waayahan oo dhan
وأفجوي معني اللوغو بلانسنا ساد أكتين مانتي نينك اللي يرادو أدواه أو أتليها عيدة مدى حوغة فدرالك الصومالية أو أتقران إيسان أو حسن سفر وكو بيلا سفر كيسي أفجوي إنو إمادي أهي وأيام بطيركوب بها السعودي وحا اللي يري عيدة مدى اللي تيركوبية خيانا كجر توان أبناي لكن تيركوب كاسي إنو وي مادو دوني أفجوي تيركوب كي يدا أها معني هو باقضي ودو هو موصل إمان مانت مقالة أفجوي ويجران داد فربضان أو ماشا سي تغي أو عيدة ما أميلك لدوان إساقة تغي سي أي أوك أولاكو المان تيركوب كاسي واكي حسن جامعي قوتة دا تضباط إساقة ووضا معني علي عبد الله إيو دل يرادي ديغانك أو إسباردا كقدود دي معني ودو هو لقلد دلمي أو معني انت اللو يري تيركوب أجري ليري معني لقول حريواي وسارد قاشن ديقة إساقة قرب الدوبان علي عبد الله أو ريردافيدا لكيني مركا هوشي هذا وحاوضة مركا قاشن لدحي نكي لبه الدلي عبد الله داولي أو أكتين إن قاري عبد الله حتى لو دي دي وكو صعدو نكي تليه قوتة لبادها مثلا نون كيسي جوغة أو قد شاي شبه لدهوسي قاران ولا وين أيا هذا هوشي إساقة وضا كرنيل عبد الله الدولة كل واد أركتين سور كيسنا معني هذا طب بنتين معني فيسبوك يدو واد كيلي كرتون صار دقينا شقدي إسقى وضا وأيو إسقى أه أبن دولة قوتة تضبط إيه قيت اللي حلمت وعبد الله الدولة أو قلنا شيء مايلاند أو بول لقدر دقي هذا إسقى أيه تركوب كي وضا شقدي قوتة تضبطنا إسقى هي سيدوك له قوتة اللي حاد أو معني أولنا اللي بيجري قوتة صدحات أو لو بدلي قوتة فردي ذا قيبتا تضبي الله بعد تنات قيبتا تضبي الله بعد تنات قوتة فردي ذا مقع اللوغة بدلي الرمام اللي تريد دراد دور إيا الشباب نمت دراد دور أو فردي ذا براوي إلا إلان تبور أو لبا أفلي أو قد شيء قل مدو إساقونا قارعان عدادو إساقونا شقدي سيوحا ووضا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته دمانتيني حليمة جيلان أدنو وكاقة هذا سوى دو ولا شيء وحاشا قضي وضا أبان دوليسي لكن أبان دولا يوياي وانين إسلق المدو قد شيء تليو أرددي سيييهين وقوة إسلق المدو قد شيء وعانا كمدا سيد الليبان لما أما الليبان قوبان لي أيا كمدا أو إساقو فردية معني لان تبوري أجهيدة معني أمد كرة فادية وكل باتية آن إسوار صنو ما جوجا ليبان مدحويني ما جوجا يلا إنا نوجانا نوبانا ليبان مدحويني أو تليا جوتدت معني أر جوتدت الضباط كتر سنة فبيجي دك ماذا أفجوي ومضى النفط أجو كاني أو برلاس كعلوت يجع أنت معني يسوون إبر نقضي أو معني جلمودو كسر جدا ومضى النفط أجو كاني ما جوجا مايا ولا جب بدلي هلكي ولا جقاضي وحال لو ديبي دابشيل كقاضو دابشيل وديبو نين ودشاي اسلق المدوغا لو ديبي محال لوغو ديبو واي دلحا محال لوغو ديبو واي انجينير صالح محال لوغو ديبو واي حتى كرساي محال لوغو ديبو واي مايا وحال لغا قاضي ليبان مدح وينا لغا قاضي ايمان المن تا امدان كلا يرايسي او قلمدو قدلتي او معني قاشن لدح او معني قا معني قب موصل لسيي قبي جري ايا معني لقو بدلي نين اللي يرادو علي شالر ايا لقو بدلي علي شالر او اساقو قلمودو قرد شي ايا مانت افقوي كتالينا ايا ليبان مدحويني مركي لقا قاضي جاقادة افقوي وو اوي اساقو معني عوريانة وو اوي ما بل ايقا بدلي كرو markii laga bedelay oo macnihiisu warqada loo keenay xil wareejinta bilooyin bay socotay bilooyin ayaa waxa loo daba taagnaa inuu xilka wareejiyo afgooy ma afgooy qof barta ka tagay su'aal marka dadka mainland u dhashay noocay doonaan ha ahaadaano jireed iyo jileec cadaan iyo madow kay doonaan ha ahaadaano ma ku hamiseen oo ma ku fakarteen war afgooy mooryaankii loo soo magacaabay isla mooryaan walaalkiisa oo loo dhiibayo booskiisii hadduu diiday in xilka laga qaado ma waxay kula tahay abbaay nabiyey dhulkeena nooga baxa
إن لا إذن كغا بحايو ما إذن لطهي سؤاشا سوى سؤال كمقان سقير يا كبير وحقرت أقول يهن ضدك أولا شيء مايلا مال كستوي كسو جيدان نوع أي دونانا أهدان يغو نشا نكتاي إسكالة إدقان لولكان جيدها لو بيساري ضحي الدل معني بداها إيو بيادة لقوة رجيي من قدو جبوينك شبه لدوسي بقول إيا باي إلاي من أربع ركن إياك إسكالة ولا ريال هدينو فهمني دون باقا اللي بنتي عدنا علي شانرا لقوة بدل أفقوي دون باقا اللي بنتي دونت إنت أنا أقود بن لبا أفلي ليبان مدحويني أتباعني يا حسن جامعي رجل مذوق أها الشبع إيه لذا هو شيء معني ومضى كل باتين عيي أيام دوينا رجل مذوق انتي توتي دو تركيا أي صاح حدين أي أسوق ليان رجل مذوق أي بالدوغلة دون ليان إني دكم داكم أي كده كان سيدي حرادي اللي جاها الدكورة أيو جلين أوكلة سي أيو كوف ضاطو نعه إيه كوفسيجا إيه بابكا شبع لذا هو شيء يدك ما يلان لوايو عدود مايجا aan lagu arkin dhulkan mainland ee shabeelada hoose iyagoo ujeedadoodu ay ahayd Sheikh Sharif Sheikh Ahmed markii loo diiday inuu Kismaayo u dhoofo in ay afgambi kula shireen qabiil ahaan in dawladda ay afgambiyaan dawladda farmaajo inay afgambiyaan oo markaas kadib beel ahaan ay u qabsadaan xamar dhulka maygana siday u dhibaateen jireen macni magaca dawladnimada iyagoo wata si ay u sii dhibaateeyaan iyagoo raba ayaa la ogaaday iyagoo la fadhiya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wa taliya guutada todobaad Hassan Jaamici oo reer Galmudug ka soo jeeda taliya guutada lixaad General Laba Afle oo isaguna Galmudug ka soo jeeda iyo Markayse 44 oo haysta ururka macnihii garas bandiire iyo warmaxan iyo tixsiila fadhiya oo macnii guutada todobaad ka tirsan iyo ninka la yiraahdo Liibaan madaxweyne intaasaa lagu helay Sheikh Sharif iyagoo la fadhiya oo raba in ay afgambi dawladda ku sameeyaan markii Sheikh Sharif Kismaayo inuu aadan loo diiday sida la ajligeed marka wasaaradda gaashaandhigga markii looga yeerayna Hassan Jaamici ayaan dhawayd bay ahay taliyaha guutada todobaad isagoo wata beeke amyo iyo ciidamo ayuu la galay halka loo yaqaano maxkamadda militariga federaalka Soomaaliyeed military tribunal headquarter ayuu la galay ciidamo isla markaana kabtankii albaabka joogay markuu ku yiri war maxaa kaa khaldan meeshan beeke amyala lama galo waa maxkamaddii ciidamada qalabka siday Colonel Xasan oo maxaa kaa khaldan marka la yirina dharbaaxuu ku jiiday dharbaacada markuu ku jiiday uu dhaafay uu hore u galayna markaas kadib nin janana ka soo horbaxay nasta digtoonow inta la yiri aa dib u jeesa la yiri isla markaana ciidamadii beeke amyada watay ee la socday ee maxkamadda uu la soo galay lagu yiri wariyada afgooye mooyaane dhexdan kuma soo kuma nasan kartaan haddaa ku nasataan tan idinku dhacday iska jira Hassan Jaamicina waxa la reestaatay laba afle reestaatay ee markii se 44 reestaatay liban madaxweyne reestaatay wasaaradda gaashaandhigga ma dhaafi kartaan hadda xamar ma dhaafaan afgooy tuuganimay ku yimaadaan tuuganimo war xaqiiba soo bislaaday maayo maayo adiga iga hurda maayo adiga iga hurda mooyaane xaqa waa uu soo dhow yahay baadilkii waa uu burburi rabaa laakiin wali baadilku waa uu taagan yahay su'aalaha la iska warsadaana meesha yaala waxaan ku akhriyay intaas oo jagooyna waxaan ku sheegay hoggaanka ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed waa beesha markayse safarow hoggaanka maamulka lacagta waa beesha safarow hoggaanka macnihii hoggaamiyaha ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka lacagta waa beesha Xasan Safarow hoggaanka gaadiidka macnihii waa beesha Xasan Safarow hoggaanka dhismaha waa beesha Faad Yasiin iyo Safarow iyo Qayre hoggaanka macnihii xafiiska ciidanka waxa weeye waa macnihii nin u dhashay Puntland hoggaanka macnihii saadka wasaaradda gaashaandhigga waa nin u dhashay markayse isaguna isla beesha reer Hiiraan iyo Xasan Sheekh
iyo maarkayse isku dar waa beelahaasi Soomaaliland kuma jirto oo macnihii beelaha shanaad kuma jiraan Maayland kuma jiraan okay ninka la yiraahdo hoggaanka dhismaha ku xigeenkiisu nin Maayland u dhashay weliba beelahan maarkayse la yiraahdo macnihii waa 0.5 ama jareer weyne weeye xabsiga ayuu liinta ku cabaayaa lama xili karo macnihi sarkaal sarkaal shuruucda ciidamadu waa in reesta kaliya laga dhigaa xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey waxaana xiray ma arkaysee ninka la yiraahdo jeneraal mahdi oo isagu faad yaasiin ku beel ah isku haysta labada jago hoggaanka dhismaha iyo hoggaanka ma arkaysee sancada isku haysta ahna ahna afweynaan ku dhaqaanay sareeyo guud ahna macnihii guddoomiyaha xisbiga shanta golaha sare ahna shan iyo labaatanka golaha sare ahna madaxweynaha federaal jamhuuriyadda dimuqraadiga been ah siyaad banaan ku naqiinay isku haya jeneraal macnihii korneel jiidow maanta xabsiga ayuu ku jiraa waxaa ku saaray macnihii hoggaanka siyaasadda gaashan la sare waa nin macnihii ku beela maxamed cabdilaahi farmaajo macnihii hoggaanka howlgalka waa iimaan elman oo taqaanaan waa galmudug macnihii hoggaanka ma arkayse amniga wasaaradda gaashandhiga jeneraal madooba haystay Maayland u dhashay waa laga qaaday maya macnihii hoggaan ka mid u haystay waa laga qaaday haddaa dib loogu soo celiyey halkaasi hoggaanaad haysataa 13 hoggaanka sirdoonka wasaaradda gaashandhiga waxaa haysta nin macnihii ku beel ah khayre ma arkayse oo gaashan la dhexa ah ma arkayse jeneraal bile oo haystay amniga wasaaradda gaashandhiga federaalka soomaaliyeed amnigeeda abaanduuliyi ahaa macnihii jagadii waa laga qaaday waxaana loo dhiibay nin janan ah oo qaanse la yidhaahdo oo khayre ku beel ah taliyaha ciidamada xoogga waa nin u dhashay jeneraal xajaar ayaa macnihii waxaa la yidhahda odowaa ayaa la yidhahdaa waa nin u dhashay beeshan xasan safarow taliyaha ciidamada lugta haddaa la magacaabay isaguna waxaa la yidhahdaa waa nin ma arkayse la bootiyey darajooyinkiisa la bootiyey oo isagu macnihii ku beel ah reerahan ma arkayse galgudug iyo hirshabeelle taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga xajaar booskiisa waxaa lagu bedelay nin farmaajo ku beel ah xajaarkiina waxaa loo dhiibay oo farmaajo ku beel ah taliyaha bilayska loo dhiibay salaamaad min kulli afaad aan iswarsanna marka aaway soomaalidii kale aaway soomaalilan saraakiisheeda aaway boosaskeeda aaway beelaha shanaad jagooyinkooda aaway oo gaashandhiga ay ku lahaayeen aaway beesha Maayland qaranka Maayland oo ciidamada 90% ah aaway saraakiishooda aaway hoggaanadooda aaway intee loo dhiibay macneedu sawma ahan marka macnihii dastuurkii soomaaliyeed ee soomaali in ay macnihii shan qabiil wax ku qaybsatay darajooyinka iyo kuraasta inay been ahayd meeshaasiba kaaga muuqataa soo kaagama muuqato marka tuugaysi inay meeshaan tahay soo kaagama muuqato safaaradaha weli ma inan gaarin soo kaagama muuqato walaalka qaaliga ahow in la iska warsado sooma baahna macnihii dowladda haddii labadan qolo keliya ay saraakiisha iyo madaxda u badan yihiin in dadka kale lagu dhibaataynaayo oo macnihii militariga iyo bilayska iyo maarkayse darcadka intaba macnihii xoolahooda lagu dhacayo isbaarooyinka loogu dhiganayo goboladooda lagu boobayo hantidooda lagu dhacayo soo kuma muuqato haa weeye jawaabta meesha la yiraahdo cadcadde oo iyadu maarkayse macnihii iyo jasiira cadcadde waxay ku taallaa jilib marko halka loo yaqaano iyo marka cadeyn xarunta gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakeysan ee Maayland ayay ku taallaa dhulkaasi waxaa ku soo caariyey meydadkii ciidamadii doontu ay la qalibantay qaar ka mid a ayaa ku soo caariyey meydadka qaarna maanta waxaa lagu arkay aljasiira lagu arkay nimankii macnihii beeke amyada reer galmudugga ahaa ee macnihii doonta lasoo fuulay ee marka usoo socday sidoo kale macnihii qaybna waxaa lagu arkay meydadka halka loo yaqaano macnihii marka iyo maarkayse cadcadday meel la yidhahdo oo ah jilib marka agteeda jamhuuriyadda barakeysan ee Maayland waxay u dhexaysaa jilib marka iyo markay u dhexaysaa haddii intaasi aa fahamta marka adiga saraak ma leedahay xildhibaano siyaasiyiin ma leedahay maya ma aanan isdhihin shacabka iyaga unbaa iswada waxba ma lihid maxaadan u lahayn isbaarooyinkan yaalla nimanka la yidhaahdo karasaay iyo tiimkiisu
irsaaqada adduunyada ay ka goosatay habaarkii madaxweyne Mukhtar Rowe uu ku dhacay, shacabka ma arkaysa ay macnihii dhulka la galeen rabitaankooda, ay wada caburiyeen qof hadli kara maanta Baydhabo iyo gobollada aan jirin oo murugo iyo macluul tuu ah. Walaalayaal, waxaad garateen in isbaarooyinka dadka ku haya shabeellada hoose dowladda marka laga yimaado kow inay maamulka kuwa sheegtay ee Baydhabo fadhiya tiimka reedow-reedow inay yihiin, liannahu lacag ma haystaan. Waxaan awal Shariif Xasan baa keenay isbaarada yaa ku wanaagsan tuugaysiga reer Galmudug. Okay, mooryaantooda hanoo hayaan sharciyadiina iyagaa siiyey, markaasaa gabdhahoodaa la kufsan, xoolahoodaa la dhici, baabuurtoodaa la gubi, dadkoodaa la dhibaatayn. Bal qiyaas gaalkacyo xamar imisay u jirtaa? 750 kilomitir bay u jirtaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo Muqdisho aargada number 4, 750 kilomitir oo masaafo isu jiraan. Baabuurta habeen iyo maalin bay u socdaan, lama hakiyo. U fiirso waatan macnihii doonta ay Muqdisho ka soo baxday marka macnihii doon lagu loo soo raacay. Kismaayo iyo Muqdisho waa 500, Baydhabo iyo Muqdisho waa 274 kilomitir. Bokoola shisheysa Xudur iyo Muqdisho 247 balaas 180 waa ma dhamma 500. Baabuur aadi kara wala weyn rafaad uu ku maraa. Kismaayo gaari ma tegi karo, Marka gaari ma tegi karo, Shalambood gaari ma tegi karo, macnihii Buulalow gaari ma tegi karo, dhulkan ma arkayse beeraha nacfiga qudaarta leh gaari ma tegi karo. Sabab dhulka wuxuu xiran yahay nimanka siyaasiyiinta Maylan sheegtay. Sideebaa Gaalkacyo 750 kilomitir baabuurka aan loo celin oo macnihii candhameydlaha UD-ga caasiga iyo koostarka isla markaana marka oo 90 kilomitir u jirta Muqdisho, sababta macnihii uu gaari u imaan kari la'yahay Baydhabo gaari u tegi la'yahay oo ma arkayse iidow jallaato iyo leeganaarkabood u noqoto iyo walaweyn iyo jameecada iyo jiiro kuulow iyo buura kaba intaan la gaarin sababta naarkabood ay u noqotay ma taqaanaa? Iyagaa ka raalli ah. Hadda koor ikhyaar looguma maamaho waqooyi gabadhnaa ka timaaday. Naagii hore waxaa la yidhi way socon jireen waqooyiga, laakiin reer koonfurku gabdhahoodu kuwa xishood badan oo keligood aan safrin bay ahaan jireen, taariikhda inta la og yahay, haddana way u badan yihiin. Marka reer koonfurku waa dad naxariis badan maya. Kuwa waqooyiga intay koonfur yimaadaan ayay dhihi jireen rag iyo rabbi doon baan nahay, naag keligood oo socota adiga waran oo 20 jir ah 30 jir ah keligood socoto dhahaysa rag iyo rabbi doon baan nahay. Okay, dhib ma leh, rag iyo rabbi doon hadday tahay war fiican waa. Marka masagada cayrinkeeda ay cunu jiray cibaaro la arkay, anagu ma aynan arki jirin iyo galay cayrinkeeda la cunayo, waad ogtihiin. Isku soo wada duub fiid iyadoo ay tahay baa naag la kufsaday. Marka kuwii rag iyo rabbi doon baan nahay dhahay koonfurta joogay, markii la kufsaday dowladdii afweyne waa nidaam baa ka jira awood badan way qaylisay. Marka war meeshan muslim ma jooga miyaa iga qabtay ay tiri. Waa taqaana reer koonfurku waa dad naxariis badan, qof walbay u gurmadaan waramada iyo hootooyinka iyo budka iyo gruunka iyo ableyda iyo macnihii fallaadhaa lala booday iyo gamuunka. Qayladiiyaa la wada aaday. Markii qayladii la wada aaday oo ninka naagti isagoo ku fadhiya la arkay oo laga qaban rabo, ayay waxay ku tiri iska dhaafa askarta ugu timaadee, iska daayadee askarta ugu timaadee. Waxaan ula jeedaa macnihii nimankan siyaasiyiinta may ka soo jeeda iyo macnihii maamulka reedow reedow ee Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan kara saayo hogaaminayo oo macnihii waliiji iyo isagu Mukhtar Rowe shirqool ay u dhigeen oo xireen kii ummadda macnihii badbaadin lahaa oo rabitaankoodu ku joogay, waxay taagan yihiin askarta ugu timaadee. Walaashooda iidow jalaata lagu kufsan, eedadooda waxaa lagu kufsanayaa maarkayse macnihii afaafka macnihii wasmaxun, waxaa lagu kufsanayaa maarkayse walaweyn, waxaa lagu kufsanayaa macnihii baraawe, waxaa lagu kufsanayaa marko, waxaa lagu kufsanayaa shalambood, waxaa lagu kufsanayaa laanta buuro. Waxay taagan yihiin macnihii askarta ugu timaadee anaga kicinna mooryaanta nagu fadhida, saasay taagan yihiin. U fiirso xildhibaanada
darajooyinkan hadda darajooyinka way gataan darajooyinka marka garaadooyinka ay yimaadaan ciidamada koorsooyinka loo diraayo u fiirso xildhibaanada marka darajo la gadanayo oo macnihii lacag loola ordo waa kuwa maayga keliya u fiirso marka turkiga loo diraayo ama qadar loo diraayo ciidamada oo macnihii kuliyad waxbarasho loo qaadayo ama kruut ama koorso loo qaadayo macnihii beel kasta 4.5 waay xildhibaanadooda iyo wasiiradooda ayaa lagala tashtaa waxaa la yidhaahdaa adinka intaan saraakiila idinku soo aadaye tababar loo diraayaa keena keena marka la yidhaahdo reer farmaajo iyo macnihii lagama yaabo inay gataan wiilashooda ay u diraayaan number ko reerahan kale ee reer galmudug iyo hirshabeelle reerooday u diraayaan somalilan way iska fiican tahay iyagu xataa inkastoo la takooro waxba aan la siinin beelaha shanaad waxba lama siiyo waa macnihii maayga ku gowracan yihiin kuwa maayga ku saaray kuwa maayga albaabadooda wayba ka xidhaan dadkooda waxay albaabada u furt haddii nin maay ah aad tahay oo macnihii xildhibaan ama wasiir maaya aad u tagtid oo aad tiraa hebel hebel maay baan ahay albaabka lagaa furi maayo waxaa lagu leeyahy ma jooga dheh darajada way gataan darajada waxay ka gataan isla qolyaha iyaga kusoo duulay ayay kasii iibsadaan waana sababta keentay in macnihii saraakiisha mailand ay degayaan maalinba maalinta kasii dambaysa jidadka ay u xiran yihiin waana erayga aan dhahay laga noqon maayo macnihii askarta ugu timaadee islaantii la kufsanayay ee laga fujinayay tiri oo kale waay dowladda jaanisiya ka banaan waxaaga la imaawa haddii lagu dhaho de xaqaaga adaa lagaa rabaa inaad dhacsatid miiska inaad garaacdaadaa lagaa rabaa waad aragtay raggan afgembiya isku dayayaan iyagoo ciidamada ku jira saraakiishay macnihii kulmaayaan maxaa adiga kuu diiday marka cilladda iyo dhibaatada meesha ay ka jirto waan aragnay qadka ayaa furan qofka ugu horreeyaa soo qaban maxamed cali cabdi maxamedow ma arkayse ma aad joogtid aniga waxaan usoo galay inaan idin fahamsiiyo macnihii arrimaha militariga in badanna ma arkayse waxaan idiin soo gudbinaa arrimaha militariga maadaama waxaa laysku haysta uu yahayba militari oo sharci iyo xeer iyo dhaqanba laga booday waa uu inoo furan yahay qadka qof walba 3 daqiiqaan siinaynaa jaaniska inta uu furan yahay doodana ma arkayse qof walba boyntiga inuu ku dhuftaa loo baahan yahay xasan jaamici reestaa laga dhigay taliyaha guutada 7aad maxkamadda ciidanka qalabka 8 ayuu beeke amyo la galay isagoo ma arkayse laandheeraan ahay leh oo macnihii waantun weyn ahay leh oona lagu hayo inuu ma arkayse mucaaradka oo afgembin rabay dowladda uu macnihii la shiraayay isaga iyo 2 af leh macnihii qolyaha beel ahaan shabeellada hoosena tuutaa dowladda ugu dhibaateeya guutada 7aad iyo guutada 6aad kala haysta macnihii arrinkooda meeshaasi inuu marayna waan idiin sheegnay in ma arkayse macnihii ayna u badan tahay in xilka laga qaaday u badan tahay anaa idin dhahay xilkana in laga qaa waayo waarano badan baa ka yaalay ilaa iyo 7 waaran baa ka yaalay shilkan culus ayay daraadna galeen oo macnihii qabiil ahaan ay doonayeen annagu haddii soomaalinimo ay ku socon lahaayeen waan u hambalyayn lahayn laakiin in ay meesha taabsadaan sheekadii cabduqaasim salaad xasan oo kale oo ma arkaysa isagoo isbartiibadana dadka ka tujinaya haddana ma arkaysa in dhacdee usoo tuutooyey shabeellada hoose ciidamadii qaranka soomaaliyeed nadiifka ahaana beel ahaan macnihii loo soo dhameeyey oo meesha sidaa mooskii dib loogu qabsaday sidii 1991 oo kale bay doonayaan xaqiiqadana waa sidaas xasan sheekh maxamuud ninka ugu dhibka badan ee shabeellada hoose dhibaateeyey weeyey marka laga yimaado caydiid iyo cabduqaasim marka laga yimaaday nimankan sidoodana markay tabarta ka dhammaato nidaamka dowligaa sida jeneraal xasan maxamed nuur shaati guduud uu sheegay waxay macnihii raadiyaan lacagtooda qalinkooda ayay raadiyaan lacagta garanay qalinka muxuu yahay qalinku waa dowladnimada calankaasi buluugga ah oo ma arkayse macnihii ummaddan keliya in lagu dhibaateeyo reer somalilan iyo reer mailand iyo beelaha shanaad keliya in lagu dhibaateeyo loo samaystay teer iyo 1960-kii kursigaas 2 beelood keliya ay isku bedbedelayaan ayaana mar walba ay soo adeegsadaan isku soo wada duub maantay shacabow himiladiina kor ayay u kacsan tahay magaalada marka
gobolka shabeellaha hoose maanta reer galmudug ma arkaysay waa laga soo saaray, waa la edbiyey. Macnihii waxay ku amartaagleeyaan oy ma arkaysay dadka nolosha ku gubaan. waxaad ogtihiin cabdullaahi sheekh ismaaciil oo ahaa siyaasigii caanka ahaa oo macnihii u dhashay marka gobolka shabeellaha hoose, hooyadiisa oo macnihii 80 jir ah, waad ogtihiin in ma arkaysay in dhacday ay ku kufsadeen marka cadowtinimo loo qabo iyo xumayn la xumaynayo iyo bahdil la bahdilayo daraaddeed markay masaajidda cashuur ay ka qaadanayeen oy ma arkaysay ummaddana macnihii looma ooyaan ugu yeerayeen dadkii deegaanka lahaa. isku soo wada duub maantay macnihii inay ku kufsadaan iskaba dhaafe. wallaahi sanooyinkii u dambeeyey rasaastii macnihii socotay war maayow war nimankiinaasi baay iyo bakool iyo degmooyinka la idinkaa jiifa mooyaane, maanta degmada qoryooley nin reer galmudug ah macnihii salaamu calaykum xataa dadku ma dhihi karo, waa laga soo saaray, xataa af maxaaga anigaas haddaan tago waa la idilayaa. macnihii nimankaasi way ka run sheegeen qoryooley, waxaan leeyahay hambalyo. marka macnihii waxay luuluuddo baay iyo bakoolka qurunkan ah oo qashinka ah oo macnihii mar walba baay bakoolaan ka soo jeedna baay bakool ku hay oo siyaasadda Maryland oo dhan macnihii jubbooyinka iyo gado iyo shabeellada hoose ilaa iyo xamar ka dhaqaaqi weyday oo lugta qabtay oo shaati guduud iyaga un macnihii ku soo jeestay dowladdiisii isla markaana xasay iyagu un ku soo jeestay macnihii Ustaad Cusmaan doorashadii iyagu un ma arkaysay jaani siin waayey oo calooshiisii loo tartariiqay qadiyadan daraaddeed oo macnihii Cali Marguus agtooda lagu dilay oo ninka la yiraahdo ma arkaysay macnihii Mukhtaar Roobow isagoo taagan Beledul Amiin inuu joogo oo kale bal ay shirqoolka fududeeyeen. maantana kuwii Mukhtaar Roobow shalay waan taageersanaan lahaa intay anigu waxaan arki jiray gabar xijaab gashata, waxaan arkay niman xijaab gashanaya. subxaanallah Mukhtaar Roobow shalay macnihii u dhowaanayay oo iska dhigaya wadaniin inay yihiin haddana xijaabo gashanaya, facebook hadday tahay, internetka hadday tahay, kaamirooyinka hadday tahay, haddana xijaabo ku galaya tiimka reedow reedow madaxtooyadaasi biyaha buuxsameen oo cambuulo shumuureydii xataa la waayey markaan oo macnihii baasha isku dhabaqday. awalaan sheegnay nin baa dameer macnihii beenhawaas ay dhahaan dameer ayuu lacag intuu shiiday si lacag u helo dameeruu macnihii dabada lacag ka geliya markaasaa tuulo oo macnihii subaxii lagu qaxweeyey meel fagaaruu soo marya dameerkii marka lacagu xaaraya lacagtuu soo geliyey markaasuu marka uu urursanaya boqorkii tuulada fadhiyey baa wuxuu yidhi dameerkan waa inaan gataa, wallaahi waa inaan gataa, iga gad war kaa gadan maayuu yidhi dameerkayga anigu lacag waaba haystaa wuu ii dhalaa maxaan ku falaaya maya wax kasta sheego. war boqortooyadiisi kala bar oo bara laga siistay dameerkii subaxii dambe boqorkii oo waxaa la arkay awal 7 subaxnimo macnihii kabaa loo qaadi jiray oo waxaa la arkay oo go'o loo qaadi jiray oo macnihii 4 habeennimo soo kacaya dameerkii xaar daba taagan dambiilka daba wata dameer hadday xaar lu dhalaa moogta markii dambuu intuu ku dhow wuxuu yidhi war dameerka macnihii lacag ima dhalaayee xaar lu dhalaayaaye saaxiib lacagtaydiisi ama xaar iga dhali. markaasaa been hawaas wuxuu yidhi dameerka lacagta dabadiisa waa laga gashan jiray adigana gagashuu yidhi. waxaan ula jeedaa saaxiibayaal macnihii meesha dhaqaalaha macnihii waa la gashan jiray waxbaana laga soo saaran jiray ummaddaa laysku duubi jiray oo macnihii ammaankaa la sugu jiray oo jidkaa la habeyn jiray oo macnihii meelahan macnihii goofgoofyada noqdeen oo biyuhu fariistaan waa la qurxin jiray. ta wax sameeya lacagtu iskama imaanayso Mukhtaar Roobow soo daaya wadahadal ogolaada ummadda isu keena macnihii dembigiini qirta inaad daalimiin aad tihiin oo dulmi aad ka gasheen ummadda qira ummaddan macnihii la goobagoobaynayo. xudur maanta waxaa taliya ka ah nin la yidhaahdo Corneel Maxamed Warsame Colonel Diiriye oo u dhashay maarkay sareer Axmed Madoobe ayaa ciidamada xoogga haysta. xudur laba Cabdibile iyo gaare BG Basaa jooga waa xudur oo xaruntii gobonimada Maylaanay. war marka nimankan mayga ah qaasatan baa iyo bakool oo aqusnaaska ah oo macnihii shacabkoodu uu fiican yahay macnihii gabdhoodu way wanaagsan yihiine laakiin nimankan siyaasiyiintan baa iyo bakool ka soo jeeda oo macnihii Aadan Viagar uu ka mid yahay, Taana uu ka mid yahay, Samre Sagsaag ay ka mid tahay, Sareeda Sakhraan ay ka mid tahay, Xaniif Abaas ay ka mid tahay, oo macnihii Cabdilaari uu ka mid yahay, oo Afkintaal uu ka mid yahay, war akaabiirtan aqasunaaska ah oo macnihii Aamin Iskoris ay ka mid tahay, oo macnihii bani aadanka marka la dilay dadkoodu qiiqaa dilay dhahaya. waxaan sheegaynaa war siyaasadda meeshay ka socon la'dahay waa baay iyo bakool.
ee baaqiye bakool ha sugina shabeellada hoosow waad aragteen marka casharkii ay dhigeen waad aragteen qoryooley casharkay dhigeen waad aragteen way ka soo saareen nimankii 30 sane ee kaamilka ahaa macnii dhulkan xoogga ku haystay wallaahi billaahi tallaahi maarta la soo cabsiyey wallaahi lama toogin baryana loogama soo saarin maanta waxay macnii ay dhammaantood ku soo xoomeen xagga iyo muqdisho dhanka iyo afgooye eegan afgooye ayay fadhiyaan u fiirso macnii qariirada sidaan u soo qaad wala weyn ka soo bilow oo magaca dowladnimada ay ku joogaan weliba ilaa iyo maarkayse macnii dhinacaan eegan afgooyey joogaan ilaa ceelasha biyaha ilaa tareed gisho ilaa siinka dheer ay joogaan war xisaabtu way isu soo bedeshay nin galmudu ka soo jeeda hal ha sheegto 30 ha sheegtaan oo aaga marka iyo maarkayse dhulkan ka cigdhow qoryooley macnii qori AK-47 ku qaadan kara maanta ma jirto joogadeena ma jirto nimankii aabbayaashoodii la dilay agoontii kortay ayaa ku jihaadaysa kuna jana tagaysa haddaan idin cadaynaya idinka beenaa rabtaan in la idin sheego nimankan macnii qofkii ka dabageeyey bas ay xishmeeyaan macaad allaahi daafeed baa maantay wiil galmudu ka soo jeeda qori ku wata isbaara dhigtay gaandiye iyo wax lamid a macaad allaahi warmaxan iyo taxsiile ayaa wiil galmudu ka soo jeeda isbaara dhigtay macaad allaahi wiil galmudu ka soo jeeda ayaa afgooya jooga oo nabadoon ibraahim iyo nabadoonnada waxgalka iyo shacabka ku dilaaya waa ayaan darro its undignity waa sharaf darro waa sharaf dhac waa disgrace wax la qaadan kara maahan waryaha nimanka marka macnihii jooga nimanka marka jooga go-aanka ay qaateen nimanka qoryooley jooga go-aanka ay qaateen rag iyo dumar sakiir iyo kabiir waxaa loo baahanya waxaaba iigala siiyaa badan ugaasiyadii reer baraawe ee baraawe ka soo jeeday ee shabeellada hoose mayga ahaa ee ka soo jeeday daafeed ee ka soo jeeday degmooyinkan kale oo macnihii ixtilaalka u hayo ayaa baydhabo waxay hadda lafta gareen karasay ay kula doodayaan 95 xildhibaan ha nooga dhigin ee dastuurka siduu qaba ee ka bood 149 xildhibaan nooga dhig xildhibaanadii korsaarka ahaa deegaanka aan waxba ku lahayn ee galmudug iyo dhulkaasi ka yimaada gobollada dhexe macnihii nagu sharciyee ay kula doodayaan marka ayaan darada taagan maayo anigu ima dhihi kartid mana ii sheegi kartid mana kaa dhagaysanayo waa la ii dhibaataya yes waa lagu dhibaataynaya mana lagu dhaafaayo dil toogashaa ku xukuman tahay laakiin dhibaatada waa adigaa isku haya sabab marka sidee isaga soo saartay nimankii macnihii cadaabayay oo suucul cadaab marsiiyey adduunyada maanta macnihii badda iyo berigaba xor uu yahay sababta keentay maxay tahay in ma arkaysay qoryooley iyadoo baydhabo aan looga soo gurman bakool aan looga soo gurman oo macnihii xamar oo dhan ay isugu tagtay iyo gobollada dhexe in ma arkayse ay ka soo masaafuriyaan say ku dhacday say ku dhacday in ma arkayse macnihii walaweyn iyo daafeed macnihii dhulkii barwaaqada lahaa oo macnihii beledkii la yidhi abwantarash uu yidhi garoonkii furuqle uu ugu magac daray sababta macnihii maanta isbaaray u taalla maxay tahay qarnigan 1920-aad ee 2019 laga tallaabsanayo dunidan macnihii dulmigu ay ka xorowday oo macnihii la isfahmay oo la is-arkay adinkoo dadka ugu badan say ku dhici karaysaa su-aalo idinka idinku maqan waay se haddii intaanoo hoggaana aan tiriyey wasaaradda gaashandhigga federaalka soomaaliyeed somalilanay maxaad ku leedahay dowladda federaalka soomaaliyeed militarigaasi iyo macnihii jagooyinkaasi la qaybsaday reer somalilan guud ahaan waa qowmiyad dhan maxaad ku leedihiin maxaa mar walba macnihii la ydiin dulminayaa oo macnihii dowladday ku jiraan ee laydiin leeyahay warbeesha shanaad maxaad ku leedihiin inta hoggaani oo aan soo tiriyay wasaaradda gaashaandhigga beeshan ama qowmiyaddan mainland oo dadka soomaaliyeed ugu badanay maxaad ku leedihiin intaasoo hoggaani dooddu way noo furan tahay qofka ugu horreeya armaan ayaan soo qaban doonaa armaan haddii aad joogtid gacmo furan ku soo dhowow baanu ku leenaa armaan armaan
أرمان هدي أجوك تدوان كسوق بتقف كير ربا إن أو معركة يسي سومالي كستو حق دون أو ربا إن حق أو لغير دواقه حقوق أي كم قنتهي سوق بسو كان كلا أي حقوق دان كم قنين أي حقوق ددو دون أي مصدد لسوق بسو أو كلا تعالان تكرينينا عن سوق بنا يا عبد الكريم فاضل مستر فاضل سودو السلام عليكم. وعليكم أفضل السلام فاضل قام فرنك سودو ولا القارية ايه ورم الله كما انساتا الهي ونوقر قاري محاك اقب حايا إيه انت انا هو جانو شاقني انت انا هو جانو شاقني دادك باش شنات يا دتك مايغا يا دتك معني سوماليلان وعواكم ملهن اوي حقي يو معني الدولة نمدي يو او قيبسكي سراكيشة يا جاغوين كوسارد غاشان دي غاو ما كتورا اني انا وحان اي ورتن ندي لي مرفلا كوسو وحان كيسو جيدا قبل كشف الله هوسه اديا هذا الكاغس دبل ديغو شبالها هوسه كيسو جيدا اني لكن دتك ماي ما مرك افيرسيت دتك مرفلا مرك افيرسيت انا جا مركي ورا واحد مفي انا نينك ليلة هذا الشات جدود اكيشبور اي ايا واحد بنجري هذا الكعك استدبر دي جوا لاركي ان شاء الله اه لكن ما حد ما شر لك يعني اما ما كحل بانا ذي واحد دت عاد قاتيا لا ان الوحبة وانك كلي وقفي عنك ليلة عبد الفتاح كيزي وانك او كرتي ده بدن حد او كل نقد نقام بدن او قبل كي وسيد دودا ما كرت الو ها واكو مقلا اديغا لو سوغايا هذا الكاغي ستاب ديغو الو وحانو ملينا ولالكاسي قدك ايا هيستا مركلا ايا ماركي سو قبن دونا دي لا يكرر النقطة دو جوجو yes waxaan dareemayaa walaalkaas waa uu ka dhacay arimahan marka la galo militarygana mar walba waxaad arkaysaa virus fara badan in la soo furaayo dagaal culus in lagula jiro in loo diidan yahay inaan hadalno laakiin dambaha u gelin macnii dameer dhuusay ka dhig macnii dadaaladooda waxba ka soo qaadin hawsheeda hawsheenaan ka wadanayna macnii ninkii haraaya ha haro ninkii na soo weeraraya na soo weeraro ninkii dagaalka nala galaayo معني لولك لقول حرين أيه أو دول مديدك معني شيء كان وعباده وعباده ده كم ما يقع إن بدن أيام محاضرة الله يدين أخريا أنا لكن وحن يدين شيء جاية معني هوشان وعباده حق إن هاد كهذا شو وعباده معني إن هاد لايف كهذا شيء إن هاد معني وأو حقرتيد إن هاد معني عرب كهذا يقلن كهذا رنت أشيء تد وعباده نيلسون مانديلا oo nin markaysa afrika macni magac ku lahaa wali bana gaal aha ayaa wuxuu yiri macni ma aanan arkin buu yiri education iyo qalin macni been iyo education wax ka baawar saray ma arkin waruntii qalinku awood buu leeyahay ilaahay wa ilaahay macni waxyaabihii uu abuuray waxa macni ugu horeeyay qalinka ugu horeeyay abuurka qalinka ko macni macluumaadkii la abuuray ayuu ka mid ahaa qalinka sidaasi daraaddeed war qalinkaagu xaqa waa inuu qabtaa haddaad doonaysid adduun iyo aakhira inaad ma arkaysa guulaysatid su'aalana waa lagu weydiinayaa middan waa cibaado xishood iyo aamus iyo ma jirto cibaado waaye hooyooyin baa la kufsanayaa dad baa la isirtirayaa macnii dad baa masaajidadoodii macnii lagu dilayaa lagu dhex dilayaa biyooda la iibinaya tani waa cibaado marka afka labadii daan inaad furataan weeye waxaan soo qabanayaa macnii mid ka mid ah dhegaystayaasha iyo ama daawadayaashaan soo qabanaya daawade haddii aad joogtid dumar inay tahay baan u malaynayaa soo dhowo walaal qaaliya annaga mar walba qof walbaan soo dhoweynayna asalaamu allaahi calaykum calaykum asalaam soo dhowo walaal qaaliya meeshan waxaan ku haynaa macnii isbaarooyin badan oo yaalla shabeellada hoose waxaan kaleetoon haynaa in maarkayse jagooyinka beelihii kale soomaaliyeed dhanka macnihii ciidamada iyo saraakiisha iyo
معني سيدا سومالي لان سيدا بيشا شنات سيدا بيلاهان ماي لان ايد دقن تدبضة قبل ما هينو انك الليساس كمرو الباعن هلو محاي كولاتا عركتي دا يا ولا عركتي دا محاي كولاتا والله وحارجين كل اغنى اسكت اشتان دو دول بمالك سيدي اوكي ايه حلبان دا دادك ماي لان قد شاي وحالوغو ايدا يا waa macnaheedu gabadhaas waa ka dhacday ina baran soo qabanaya ina macallin aad baan ugu maadinayna gabadhaasi iyadoo ma arkaysay macnahi fayruska macnahi ku dhacay ama laga tuuray ama ka go'ay salaamu alaykum aadan macallin assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh shabeelada hoose sidee u jiraan waa sheegay isbaarooyin baa wali yaala wadada ma furna gobolada kale wadadan gaalkacyo way furan tahay 750 km ilaa Muqdisho laakiin maanta marka heer waxay joogtaa in doonyo loo soo raaco Muqdisho dad ka soo baxaya marka doonay u soo raacaan gobolka shabeelada hoose ee jamhuuriyadda barakeysan ee Mailand wadadan dheer ee ka baxda afgooye iyaduna aadan baydhabo waxaad ogtahay intaasoo isbaarooyin baa yeela gabdhaha lagu kufsadaa bal raggana waa lagu kufsadaa marka intaasoo dhib ah sidee ku qabsatay dadkan ma waanay Soomaali ahayn dowlad baana meesha ka jirtaa la leeyahay hoggaanadii sidaasaa macnaheedu cadaalad darro loogu qaybsaday Soomaaliland wax ma hayso beelaha sanad wax ma haystaan Mailand wax ma haysto aragtida adoo soo koobay adiya khaasatan wale ama labada aqal basaranka ama kuwa qotagana oo BNB labada group in dad ay metela hayna diso hab qabaneen iska qabtayaga lafti wada sidee baa la isaga qaban kara hadii aad macniya aragtid nagu beerisid sidee la isaga qaban kara nimankaas adigu waxaad aaminsan tahay ciladdu waa xildhibaanada gobolka ama gobolada ka soo jeeda weeye ee ma ahan shacabkaad leedahay shacabka ma waa xildhibaanka uu doorarayo ninka ugaaska ama ka baqabiilka adiga baqabiilka iyo ugaaska in loo digo oo iska qabto liya horeya wixii horada ku lowaa mar rabno ninkaas marka baan ugu soo dooran okay xaaladda marka sidaan ay tahay oo sid bursiimadan waalana ay jirto oo sidaan meesha aan ka sheegnay hadda iyo isbaarooyinkan dad gobollo kale ka yimaaday ay dhibaateenayaan dhulkan Mailand xildhibaanadu maxay sameyn lahaayeen ama doorka ay qaadan lahaayeen ee kaga aadan waa maxay ma inay hadlaan ma inay hubka qaataan maxaa looga baahnaa iyagu okay wabadini ma kula tahay 750 km Muqdisho ilaa iyo gaalkacyo in gawaadhidu ay nabad ku tagaan macni Muqdisho iyo marka oo 90 km ay isu jiraan iyo afgooy iyo walaweyn in ay macni isu tagi waayeen doon loo soo raaco marka taasi waa arrin siyaasadeysan xitaa ma dhigi karno oo nidaam dawliga ku fadhiya adiyad gawaadhida kuwa dhuxusha wada marka nimankan isbaarada dhigtay ee reer galmudug ee tuutaha dawladda wata ay macnihi ay lacagta u diidan gawaadhida day dhahan lacag ma dhiibi karno inta gafuurka loo soo duubto oo shabaab la iska dhiga haddana la gubaa darawalka iyo kirishboygana waa la dilaa marka macnihi si kastay
ushaqaysanayaan si dhulkan ay u haystaan ma dhigi karaan, mar shabaabay iska dhigaayaan, mar dowladda iska dhigaayaan. ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa soomaali weynta ku dulman nidaamka dowladnimada federaalka soomaaliyeed, sida hadda aan sheegnay ee jagooyinka saraakiisha iyo hogaanada wasaaradda gaashaandhigga oo kale, sida meeshan waxaan ka weynay annagu somalilan dad ka soo jeeda, macnihii dowladda way ku jiraan laakiin ma hayno saraakiishooda iyagoo jagooyin haya, liiska wasaaradda gaashaandhigga kuma hayno annaga, haddaan nahay jugta culus iyo southern media, ma hayno beesha shanaad, ma hayno mailand, laba beel keliyaa qaybsatay. Ugu dambeyn aad baad umaadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkaysee mudane ina macalin aadan macalin oo isagu ka mid ahaa daawadayaashii barnaamijka qayb ka qaatay maantay barnaamijkan aadka u kulul. Waxaan soo qabanayaa walaalkaasi yiri isoo qabo aadan isaaq, aadan isaaq haddii aad rabtid inaad mahadashid marka la refresh dheh active method viruskana waa taaka taaka waan u jeedaa. Marka walaalayaal isku soo wada duub, su-aalaha ka dhalanaya waxay tahay soomaaliyey soomaalida dastuur waxaa u qoran 4.5 baa u qoran, waa dulmi. Soomaali 4.5 ma ahan, soomaali waxa weeye waa maay iyo maxaa. Soomaaliya ilaa iyo 1940-meeyadii waxay ahaan jirtay ma arkayse laba xisbi, ma macnihi xisbiya iyo leegay ahaan jirtay, dalka waa la wada xoreeyey, maygaba ha ku hormare oo kusoo qabanaya xaliimo. Laakiin aan iswarsanno war maantay 4.5-kii xataa oo wax lagu yabyabay, maxaa somalilan looga waayey saraakiisheeda wasaaradda gaashaandhigga iyagoo hogaano wata, maxaa looga waayey beesha shanaad awaysgeeddow iyo dadkaad ogeydaa ka dhashay, maxaal iyo general naaji iyo maxaa looga waayey beeshan kale ma arkayse mailand oo iyada duulaanka lagu yahay. Xaliima jaylaani baan soo qabanaya. Waxay haysta in badan fayrus ay haysta waan ujeeda, laakiin xaliima soo dhowo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaliima jaylaani soo dhowo, gabdhaha halgama ayaad ka mid tahay macnihii arrimaha samafalkana aad macnihii ugu dadaala, fatahaado fara badan baana dhacay. Fatahaadii iyadoo ay jirto maantay, haddii aad damacdaan in dadka baydhabo jooga ama shabeellada hoose ama bakool ama jubooyinka ama gado ee biyaha ku fatahay dhulkiina aa wax gaarsiisaan, macnihii wadooyinkii isbaaraaba taallaba, wixii aad dhiitid waa la dhacayaa, gabar hadday tahay waa la kufsan, gaarigii nin xataa haddaa wax ugu dhiibtid gaariga waxaa la leeyahay, maxaad gabar usoo saari weyday, qofkaa macaawinada u dhiibta saasaa la dhahayaa. Marka macnihii waxaan taagan aaway soomaalidii kale, rashiid iyo risaak keliya miyaa nool, inta kale ma rooti baa. Aadan oo systemkeeniyaaba aad qaldanba waayo waxa waaye, guri marka la dhisaayo waxaa la dhahay waxaa lasoo bilaabaa soo maha aasaaska, aasaaskeeniba ma dhisnaba, aasaaskana uu yahay waa ugaasyadii waaye, waa duqooshinkii waaye, oo ayaga inay macnaha sida hadda gobollada qaarkood way isku xiran yihiin duqooshinkoodi aas ee macnaha ee ugaasyadood. Waan dareemayaa qashqashaad badan in lagu sameynayo ku soco, uma joojinayno. Marka waxa waaye hadalkii aadan oo waxa waaye horta everything is rubbish waaye, markuu gobol rubbish yahayna wax u hagaagaya male, wixii oo dhanba waa isku qasan yihiin bareer koonfur galbeed, wixii oo dhan waa isku qasan yihiin. Waayo waxaa layiri jaranjaro markii la koraayo waxaa loo koraa iskaalay dhahan talyaaniga, macnaha iskaalada koowaada laga bilaabaa ilaa iyo kor waaye, tii koowaad oo hoosba ma noo dhisno, ta koowaad oo ahtaa hadda ku wada waaye ugaasyadii oonan dhismin oo ay maamulin oo xildhibaanada xataa inay ayaga doortaan waaye, xildhibaanka ugaaska yuu u shaqeeyaa, shacabku u shaqeeyaa, shacabka reer koonfur galbeed u shaqeeyaa, ugaaskaaseeda wuxuu soo saaro ama xildhibaan kuu doorto unbaa wax samayn kara oo xildhibaan loo qabsan karaa, laakiin wixiiba waa isku qasan yihiin, kii la rabaa la dooranaya, kaa la rabinba la dooranayo, ayagii camalaa erig mal horyo gadaal loo celinooya. Ani waxaaba ka cabsanaaba farmaanka hadda waxaa lii sanamyoo dameynooya aniga ku weyna sanam in laga dhigaaba kabaqooyaado ad wax kala shaqeysugaysaa kuweyni kuweyni sanam in laga dhigo waay taasaan ka cabsanooya la sanameeyo iyagoo nool in mission la geliyo sanam kulligoo taalo laga wada dhigo.
ama aa not southern median cooperation waxyaalaha qaarkood meesha waxaan ka maqalnaa raadiyagaan ka maqalnaa raadiya kale annaga ma qabno raadiyaasha kale been iyo butruf ay buufiyaan laakiin runt meesha ay kasoo baxdo southern median cooperation waay ilaahayna ha idinla garab galo ilaahayna waxaan ka tugaada waawo midba waaye ilaahay sii weyneeyo ee markaan annagana guulaysano ay noo noqoto idaacadda ugu weyn oo reer koonfur galbeed biidni illaahi kariim taasaan ilaahay ka baryaayaa marka maxay atoole taasaan leeyahay marka halaysku duubmo reer koonfur galbeed maalin kastaan hadalnaa maalin kastaan soo fiisanaa nimankeena hadal male waa soo galaayaa ma hadlayaa ayagii dhanba waa qamaamusa wax ku dhacay ilaa aada see wax u jiraanaaba ka silacnaaba se wax u jiraan waayo annaga hadda naagaanahay waxaana laga rabay inay iyaga hadlaan maasha allah wallaahi kun adigoo kale iyo kun maxay ahaatoole jugta culus oo kale haddii la heli lahaa wallaahi maanta gobolkeenna iyo koonfur galbeedo dhanba way hagaagi laheen laakiin male kulligood waa wada aamusan yihiin baydhaba kasoo bilow ilaa iyo intaan laheen koonfur ay hoos usoo dhaadha ma waxaana meesha uga hambalyaynayaa qoryooley oo iska soo bixisay kii dhibaayay vivaan leeyahay qoryooley saasoo kalaa la rabaa in la noqdo ayna noqdaan mailand iyo inay noqdaan maxay ahaatoole iyo dhinan baydhabi inay noqdaana saas iyagana u fiican ha ku tusaale qaataan laakiin intay hurdaayaan naagahoodana waa la kufsanaa iyagana waa la kufsanaa waa lagu daraa salamyana waa laga dhigaa mar dhow waxaa arkaysaa mugo kuwii annaga boosaska noogu fadhiyo kuraastoo la salamiyeeyay taasee baydhab ugu dhamaatay macnaha koonfur galbeed ugu dhamaatay marka insha allah adigana garabkaaga a galo allahana kula qabto biidni illahi kadib waan dadaalaynaa wixii tabarteena waana soo taagannahay ilaa aan annaga xornimadeena ka helayno aad baad umaadsan tahay xaliimoy dhanka dhanka samafalka macnihii dadka way dhibaataysan yihiin roobabaa da-ay roob iyadoo aan di-in baaba macnihii aad dadka samafali jirteen kartoonay ku nool yihiin bacyo ma haystaan dadkii ma arkayse waa buyuq baayo way dhiban yihiin marka macnihii maxaad ugu baaqaysaa shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan dadka adigu aa ka dhalatay ee mailand ee toddobada gobol iskale degan nimankan hadda xildhibaanada ah iyo wasiirada ah madaxda sheeganaya caruurtooda inta badan buushashka caawa ma hurdaan oo biyo ma dhex jiifaan macnihii kan ugu sokeeya carabuhu ku nool yahay ilmihiisu frinjeer baa u yaala macnihii kuleel iyo qabow ayuu kala bedelanayaa marka iyagii macnihii caruurtooda way raaxaysanaysaa macnihii waxba dhiba ma qabaan marka xanuun intee leeg bay kugu qabanaysaa ninka wasiirka ah ama xildhibaanka ah masaakiintan waan matalaa yiri masaakiintiina caawa kartoonkii intuu roob ku soo da-ay iyagoo baahan oo bagga iyo beerka isku dhegan macnihii iyagoo qoyan seexanaya ninka ka aamusan oo macnihii kursigoodana ku fadhiya aan u hadlaynin mushaarna qaadanaya caruurtiisana maxaad ugu baaqaysaa maxaad ka dhiilahay waxa u qaa
ay wuxuu uga qaaday sariid ma waay ha isku ceshoodaan xataa waayo dadkiyaa meesha ku dhibaataysa waxay qof jogama male qof u tagoy nin walba calooshiisa u shaqaysanooya nin walbaba rootigiisa waa nin walbaba asagaaba tiisu yaababa uu u roorooya way awood way u leeyihiin wayna haystaan lacag laakiin ma rabaan laakiin maalinta aakhirana waa laga gudaa adduunna waa looga gudaa way arki doonaan adduunna waa looga gudaa laakiin waxaan halkan fariin uga dirayaa xildhibaan isku sheegayaasha iyo guddoomiyeyaashan iyo maxay ahtoole macaalaf gareenka dadkaas inuu caawiyo dadkan oo madaxa kursiga ku fadhiyo idinkaa ballan qaateen idinka dhahdeen annagaa idin hogaaminayno biliis biliis dadkaas wax uu qabta haddaan lacag keenin xataa aadan rabin xitaa inaad ku siisiin ilan waa masaakiin waa la yasa wallahi aakhiri waxaa la yidhi jannada ilaahay dadka masaakiintuu meeshas ka geeyaa hadday ogaan lahaayeen maanta maskiinta maysan dayaceen wallahi booskooda way geli karaan tomorrow booska masaakiintana ayagaa kori karo waana dhacaysaa tan hadday saan kusii socdaan waa dhacay laakiin jaanisay heraan dadkaasa u gurmadaan dadka dibadda jooganayay ka fariisanin dadkaas roobka maxay ahatoole ku da-o bushashkoodii maxay ahatoole ku darsama biyaha ha caawiyaan bacyaha u gadaan annagana wixii tabarteenna waan dadaalay ani waaba wadaaba shaqada ilaahayna macnaha inta iigu macnaha inta aan awooda aniga ii tahay un baan u diri karaa waxaa u haaya mal waa dadkii waa badiin intaasoo qofood intaasoo lix boqolay marooyaan dhahay xataa shabeelaas waxaa kasoo qaxay dad aa u dheeglay iyagana soo carre wax fadhiyaan iyagana waa soo qaxeen shabeellada hoosay kasoo qaxeen haye waa la dhibaataysan yahay meelo laba dhibaataa dhibleemaa lagu jiraa dhibleemaa lagu jiraa dhibleemaa lagu jiraa ilaahay ha ka baqaan war ilaahay ha ka baqaan kuraasiyaad noogu fadhisiine adliista wax noo qabta wax noo qabta koraa meeshaa koraysiin war kursiga ugu korayo xataa kora idinkee idiin jirtaaye laakiin dadkan masaakiintaa caawiya waxaa annaga aa u taaganahay 24/7 aan usoo taaganahay tvgaas oo adiga san duuntaadii u qalashay oo maxayd dhallinyaro dhan u taagan yihiin waa dadkaaseeti tabaalaysa dhibka haysto dadkan xiran masaakiintan lagu ko hadda fiiri jidka hadday dadkaas hadday maanta furnaan lahaayeen dadkan masaakiin ma noqdeen beerahooday falan lahaayeen galaydooday dhoofsan lahaayeen ilaa iyo xamaray keensan lahaayeen ma fahantay ilaa iyo xamaray keensan lahaayeen marka waxa waaye waxaan loo joogini sanamyo aan loo jooginaa hadda koo haddana aa lasoo bilaaw dadkiyaa lagu mashquulinaa dadkaa lagu hurdisiina dadki waaba dembiba sanamkaas nebi ibraahim caleyhi salaam wuuba jijibiyey intuu kacbada uga tagu jijibiyey banaanka uu soo bixiyey kii sameeyena waxaaba la leeyahay adiga naf geliyaa la leeyay marka dembi ma akaan aniga inuu dhacaaba ka baqaa ani soomaali waxaan ka baqaaba masaakiinta leh allaha kareeba inay gabtaadaanba kacabsa wayaada adi wax kalaa sheegee wallaahi ilaahay markuu waxaa layidhi qoom cadaabaayana masaakiin waa kana hadda biyihii waxaa la yidhi ushii munaafiq loo wadaa la yidhi muminay ku dhacdaa masaakiinta yaa dhibaataysan waa kana oo wa aanan qaban karin oo xitaa ka ordi karin xataa wallaahi marka walaalayaala waa idin baryaaya meel kastoo aad joogtiin digaliyo mirif isku gurmada isku dadkaas masaakiintao dhibaataysanoo biyihii qaaday ha loo gurmado wax alla waxaa u awoodiin war hal doolar maxay idinka dhibee wax alla waxaa u awoodiin u dira dadka kaamyaday ku jiraan waca la xiriira waad maqlaysiin dadaa jooga meesha taleef dad heesta ugu dira waa rafaadsihiin yaa allah caawiya dadkii way dhiban yihiin madaxdaanetina ha caawiya kalena fariinaan maantana fariinaan dira i hope inay dhegaystaan haddayna ignoor gareeyaanna allah baa ignoor garayn doono biidni illahi kariim say noo ignoor gareeyaan ilaahayna u
لكن ما أوجع أيقنا سان ليس قد بوريك سنة ينسان شيء لا أحد أقول عليه وح أي قب سنة يا ملقيت يسكن حالك جيل أو سريد مرشي ذي ليس قد بوريك سنة تان أنا مو هجاي جاي أنت مساكين تسكت بدلميين أنت مساكين تسكت بدلميين هل شيء اسمه سوى هجاي جاي قاعدين لا يكجرا يا عمو ما سنة يكر سنة يا ملا يجري وح أوكي أنا عادين يجيب كجران أي وح هلي وايد مساكين تكو أقدر موه مساكين تكو أقدر من أيها المركي شنو كلا لو حلمان لو كنت أورا ناي بارا أنت لو فريستا بريس اللي سبوك دينا مركاسا أتنا تشيك لو كنت أورا برينا يفاهنا حتى أور أمها يا تدمنا مساكين تي وحيد تقنان ميت تضع والله حتى قاجة أودين تكامنك تضع قاجة أودين تي إلا دامان دار سنة ما اللي فيرين أوي وروضن كنوضن أوقو ديها كلا عناي لكن محاكرة إن شاء الله إذن الله يقري ونقنا يا أنا كانوا واسدا لينا aad baad u mahadsantahay. taasi waxay ahayd Xaliima Jeylaani ay ahayd Xaliima Jeylaani waxay ka mid tahay gabdhaha ma arkaysee gaariyada ah ee u dhashay jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland, isla markaana ma arkaysee codkarka ah xaqiiqadana ka hadasha xaqa aan ka gamban una shaqaysa fii sabiilillaahi dadka ma arkaysee taagta daran in ay caawiso dadkeeda nooc walba ay ahaadaan oo Soomaalida ah, gaar ahaan dadka Mainland. Macnii guntiga dhiisha isaga dhigtay inay markaysa gargaarta weyn. Xaliimo, waxaanu leenahay nuuceeda haddii Mainland 100 ka mid ah ay soo bixi lahaayeen oo siday macnihii u istaaga, waxaan markaysa aan rumaysannahay in dadka Mainland ay guuleysan lahaayeen xaqiiqda sida runta ah, maxaa yeelay waa gabar aqoon leh, waa gabar ma arkaysa wax fahamtay, waa gabar dhiig leh, waa gabar war aqoon ah, isla markaana ma arkaysa ay ka go'an tahay dadkaasi iyadoonan la qabiilaynin, la musuqmaasuqin, la reer hebel aan la dhihin, ilmo adeeraysi aan la samaynin, in ay cagahooda ay ku istaagaan, dulmigana inay ka hoos baxaan. Dadka Mainland way dulman yihiin. Hadday noqon lahaayeen kuwa siyaasiyiinta ee dabadhoonnada ah, dabadhilifyada, xildhibaanada ee maarkayse buunshada lagu siinayo magaalada Muqdisho, hadday noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen tiimka reedow-reedow oo Karasay iyo Beef Buff ay hoggaaminayaan, oo Mukhtar Rogow madaxweynaha sharciga Shirqoole hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen kuwa maarkayse garaadooyinka gata oo macnihii wasiirada sheeganaya oo garaadooyinkii macnihii dadka mayga ah marka koorsooyinka dibadda loo diraayo, xildhibaan kasta iyo wasiir kasta waxa la leeyahay dadkaaga keenso kuwa gadanaya shacabkan dulman iskaba dhaafe, iyagaasaa xataa dulman hadday wax fahmayaan, kuwaasaaba dulmanba nafsadooda hadday wax garanayaan, haddii caqli uu ku haray, hadday garasho jirto, iyagaaba dulman. Berri kasaa dambana dameer la nacay oo kale oo laamiga ina tareega isu dhigaayo oo kale noqon doonaan, $2 abtiyo adeerow $5 iisoo tuurna aday dib ku soo dhigi doonaan. Marka si waxaasi looga gudbo, Cali Kuus ma joogtidaan u malaynaya, daa joogtid waa kusoo qaban lahaa qofkii doonaya fayrus ay ugu soo firaa soo qaban lahaa. Haddii aan ku celiyo mar kale iyo mar saddexaad, ummadda maayga dhammaantood way dulman yihiin, ama mucaarad ha sheegtaano ama muxaafid ha sheegtaano, dhammaantood waa ay dulman yihiin. Waxaa dulman dadka macnihii Soomaaliland kasoo jeeda nidaamkan dawliga way ku dulman yihiin, wasaaradda gaashaandhigga way ku dulman yihiin, waxaa ku dulman beelaha shanaadaa dulman, oo ma arkaysa aniga 0.5 ma dhehe macnihii dadka macnihii nusurijaalka lagu tilmaamay oo macnihii diiniyan xataa lagu xadgudbay, nin boqolo waa in nus lira xaalaan ay tahay, dadkaasi way ku dulman yihiin. Dadka Mainland way ku dulman yihiin xafiisyada iyo ma arkaysa ee macnihii hoggaanada wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, safaaradaha awood qaybsiga waa ay ku dulman yihiin. Soomaaliya maay maxaa in wax loo qaatay ahayd oo saasayna ahaan jirtay kontameeyadii, laakiin 4.5 oo waxaa lagu gaaro la yiri ee la yagleelay xitaa macnihii waa ay ku dulman yihiin. Laba beelood baa meesha isku bedelaysa. Intaas hoggaano maanta aan sheegnay ma arkaysa macnihii laba beelood weeye, beelihii kala aaway Marasaaq iyo Rashiid baa nool, inta kale ma rooti baa. Su-aal aan iska warsanno, waddadan ka baxaysa ma arkaysa Maslax ilaa iyo ma arkaysa Gaalkacyo aada ilaa iyo Boosaaso Bandar Qaasim, gaariga isagoo macnihii gabdhaha dahabkooda ay wataan bay tagaan, shabaab dhexdan wuu degan yahay, Mooryaan dhexdan way joogtaa, kuwa wax dhaca ugu badan gobollada dhexe waaye way dhex maraan, waxna lama dhaho
baabuurka nabadu ku taga fa waay sababta baraawe iyo marka doon loo soo raacayo muqdisho marka laga soo baxayo ama loo socdo maxay tahay maxaa ma arkaysa jannaale macnihii loo tegi la yahay maxaa ma arkaysa walloweyn iyo inta ka dhaxaysa afgooye ilaa iyo ma arkaysa siinka dheer maxay tahay sagaashankan iyo sagaalka isbaaro oo ummadda mayga keliya gawaadhidooda iyo shacabkooda lagu dhibaataynayo malaayiinta inta laga qaado baasuukaana la qabatsiinayo la kufsanayo la dilayo su-aalahaasi waxay u baahan yihiin in lagu noqdo dadka macnihii soomaaliyeed oo dulman oo dhan nidaamkan dowladnimada ku dulman soomaalilan 88 baa la dulmiyey waad ogtihiin awooddii soomaaliya lagu garaacay oo waxaad ogtihiin inay bacyo ku xaareen la gaarsiiyey laakiin dadnimadoodu way la soo noqdeen xaqii baa adkaaday afweyne waa laga adkaaday haddana afweyne tuubaa magaalada muqdisho jooga kuwo kale oo iyaguna marna walaalaanahay ku dhahaya oo galmudug iyo ka soo jeeda markay tabartu ay hayso walaalaanahay ku dhahaya marka ma arkaysa ay xoogaystaanna ku baabi'inaya oo maantana guryaha iyo beeraha iyo masaajidada ilaahay ee mailan cashuuraya raggaa iyagaa marna magaca dowladda marna ma arkaysa tuutaa dowladda marna calanka buluuga marna walaalaanahay kule marna al-shabaab intaba macnihii kugu dilaya kuwaas iyagaa waa in gacmo adag la saaraa waa in shan farood iyo calaacalasa maayow kuma anfacayso middaan mid ku anfici doonta maan ama waad inacaysaa ama waad ijeclaanaysaa qabri iyo ninka loo wado ama qofka loo wado lama kala qariyaa la yidhi maayow malagaagi baa galay maayow eredication baa kugu socda maayow waxa dhacaya fiiri war adigoo gurigaaga la haystaa lagu leeyahay macnihii tuug baa tahay dadkaad isku diraysaa baa lagu leeyahay anigaygi ninka hadda anoo xaqa ku hadlaayo oo cibaadaysanaya facebooka ku cibaadaysanaya oo macnihii ajir la ii qoraayo aan ogahay ilaahay idamkiisii oo dad dulman aan u doodayo oo aanan u doodaynin isbaaro walaalkay dhigtay inaan difaaco oo aanan u doodaynin in dad kale la dulmiyo macnihii lagu hayo dulmiga aanan u doodaynin balse dad masaakiin ah macnihii gurigooga loogu yimaad u doodaayo qaar baa waxay dhahayaan ama adigaasi xaqa ku doodaayo ku dhahayaan sujuud baa kaa muuqata ilaahay ka cabso soomaalida isku dirin dadka isu geynin walaalaa la yahay walaala xaawey aadanba way ahaayeen haabiil iyo qaabiil oo isku calool ka soo baxayna waxay isu dileen waad ogtihiin labada isla dhalatay baa dhaxalka loo kala saaraa war maxay tahay shareeca kaboodkan dhaqanka boodkan diin xumadatan afgobaatiga kan waan ku dili isbaaraan kuu dhigan waan ku dhici dhulkaagaan boobi mooskaagaan boobi gabadhaadaan kufsan hooyadaadan macnihi uurdooxi wiilii hooyadiisaan isa saari kuraydaadaan kontankontan u toogan miino ku dili shabaab ku dili macnihi gafuurka usoo duuban maxay tahay ma arkaysa macnihi afgobaatiga edabdarada wata ee anshaxdarada wata ee caqsoorka ka baxsan afgobaatiga noocaasi ninka mayga oo lagugu aaminsiinayo maxay tahay ma afreer magaalaha laygu aaminsiinaa siduu yidhi xasan aadan samata maxaa lagu aaminsiinayaa ma adaa macnihii isbaaro dhigtay godin labe ma adaa matabaangaroore isbaaro dhigtay ma adaa ma arkaysa ceelbuur isbaaro dhigtay ma adaa jacar iyo ceeldheer iyo xaradheer isbaaro dhigtay ma adigaa hobyo iyo baraago iyo qaydara isbaaro dhigtay ma adigaa buuryaqab iyo burtinle isbaaro dhigtay iyo boosaaso iyo garowe iyo dangaro iyo qardho ma adigaa isbaaro dhigtay alxamdulilah iyo dhulkii dubayska uu degayay ma arkaysa la yaqaanoo la ogyahay ma adigaa hiiraan iyo shabeellada dhexe isbaaro dhigtay waa maya meesha lagu loolamayo ee kubadda macnihii laysugu baasbaasayo waa dhulka mailand gudihiisii waa dhulkii aad taqaanay meeshii abwantarash ugu heesay macnihii garoonkii furuqle iyo macnihii dhulka macnihii bilidoogla weeye meesha laysku haysto waxa weeye daafeed weeye meesha laysku haysto waa iidow jallaate iyo akhbari weyne meeshii macnihii boqorkii ma arkaysa afgooye iyo boqorkii kale ee geedi abaabo buuraha kaba saldhigiisu ahaa uu ka talin jiray iyo macnihii dibqallaac iyo macnihii baalkaaqalloociyo ay ka talin jireen iyo boqorkii ganaane dhulkii ay ka talin jireen weeye abka ab taariikh siday qorayso marka walaalayaal warka waan ku dheeraaday fayrisna oo laygu soo furay xildhibaanada iyo saraakiisha mailand baa ku fadhiya dhulka sidoo kale dhulka waxaa ku fadhiya abu usaamaan soo qabanaya ugu dambayn isagaa noo dhammaystiraaya inta uu ka garanayo korneylkaas korneyl usaamow fayrusaa socda noo soo qatin korneyl usaama korneyl abu usaamow haddaad joogtid waa ku soo qabtay noo soo xirir barnaamijka
أسامة يا سجينا إن شاء الله تعالى كذبوا حن رجعينا إنه نصحره حق دان لجهلين حق درا إيمانس لما سيجرايو دان حق لجهلين مركا حق آخر إن كذا شكلية ما أهن وإن الدنيا كذا شاء عبادة الدون كصوي عبادة يسال قوري آخرنا الجنة سكا يكين لكن آخر هذا لا يسال قو مرهين أديك كلية الدنيا وإن حق كذا شاء جيسني ماذا أقول بدن قف بلي أدنى رك يضمر بجيسني ما أني كره ومرك حالة ده يكروش هاي قف كحق كرهم شيء كاسا مسلم صح كاسا بني أدنى صح عن سواق بنيا بقول أيام سواق بنيا بقول وصله وصام معني تو ريفرش تماين هاي على كوس قعدت صوت عجو كم مرة فين هذي قعدت كوت عجنت هاي فيروس هاي اللي عن صاغة بنا يا بكول تلا بدن قادم ما جبه فيروس على يقصه فراني أنا ما قرنا يسوي فيروس كمعني لا يلبر تلمع بتصدق قاسكا ما قرنا يسوي تاس أبو إلياس وصاغة بنا يا أبو أسامة ريفرش ده أكتف متيت على كوس مجوبتيت ده جو جل دكتور قبل لها مركب ولا ريال وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عمر معه سودو ولالكي وحان شعلان الله إلان ماركي سيم مركلة أنس جانسي ولالكي أو أسامة قدك أو وكرد عاي وحان أمر لنا يا I love ما سكر نبا سكر عاي أوكي إنا نسور وضا المبا أقام بسيدي دبا قف معني حق مركلة شيقة يديدا وحان أمر لنا يا قف خاسي وموريان ومد إلا دباتيو لدعو أيو رالكي هاي حلال لمدون أيو قفك حلاشا حلال قوضته النقضاء حق حلال تنمو كقاطا معني هذلك ما أركيس هنتدى عادية حلال وقاطا لكن قفك أنا ما أركيس أقولين حقا سعيدا سوق مريا مرول بأسك الدبوري جيسو مرد ما أنا أيو إلهي كعبسو كلية أدو إلهي كبقا أيو وحقا يقودو داي إلهي كعبسو وأمو سين مركاسي يتي إلهي كعبسد عادي جايد وضع عبد عيد ما هدي أقصع بسيد وترادد ما أرك يسوي ولا أرك إسبارد الجوع وأوكي فرماجة أن إسكعلينه وكوس عبنا يا عقولي إن هل يي باتاي نين قرب باتاي سعيد ما كان كسوق بريا أنا يعني قال نين قرن لماذا أنا كرب معيتا ويدا يسقال بلاد يقول ده شيء بني آدم أنا مسلم ده شيء معيتا أنا قال قرن لماذا أنا كرب مركا هذا ديك أقصع قيسيت حق درادة هذا أقصع قيسيت عقول إساق عن سوق بريا وقطبين عقولي نين قرن باتاي برافو إسبارة دقتار ده رنت أشك حرامي باتاي عقولي إلهي كعبسو عقولي معني شربان إيه وربان طول بوكاسو قلايا سلام الله عليكم بساقو ألو ساقو أو كجاي مركلان ساق مريا مس ساق هذا فيروس اللي يسافر الشناد هذا كي شناد صار دعيا دي ساق مركوسو قلايا فيروس كي الشناد هذا يسافر دعيا لكن فيروس سبحان الله وقع هذا فيسبوك قرنا حتى دي اللي إيرم عالي شيء جاي بقول الآن لين هاي ساقو حنا ما لينا هاي إلا ذا كويس تا ما فيروس أو دتي ما جرنا هاي لكن مرصد هذا ولي كان سوسينية وأنا كل ديران كرا أنا كوا فيروس كوا تعطينا ساقط وأنا كنا عك بدل ما نوقت أنا قيل إن قد يدبان لي هاي دون تيدو قد وين بي وضطا إن كان فيروس وتي وأركب مركو ساق ساقب تي فيروس وتي لكن ويجري دواء no problem سودو أما إسقى لو سوديبو أما أركب إسقى نفس دي سصوت سينا لو أمسيو أوكي إسكو صوت دو ولا ليال دردارن كانوا حيوي لما يو حال ذا مرك أي معيهين واتق ليسان برا بنشدنا ولا يدكو أركا وات أثوريسان ده كم ما يجان له ليا أو سياسيين تكبنتي مدحوين مختار روبو معنيه جاميه ذي حيران آم الصن أو أهد للا ومعنيه إنا بورتانا بالرئيس عدن نوعا أوكرة معنيه إلهي يضوب إذين صو صاري وجاميها ونعكسن الدين تلا آمن كاه وحي أحيد إنا دمارك يسي إلهي كو حمد سانة بورتانا يحيد إلهي اللي قسو دايو معنو شيقا يا قوش مركا يتماد دانا وأتقص ليسان
sawirada idinka dadka uga horeeya, idinka media nagu dhibaya, Mukhtar Robowga nafsadiisa waa nooga hormari doontaan, idinka macnihi waa macnihi safka ugu horeeya tiin, idinkaana fashilinaya, shalayna idinkaa fashiliyay. Haddaan idin sheega aniga, aniga beenaa rabtaa inaan kuu sheego, Mukhtar Robow shalay markii baydhabo u tegay dal iyo dibad, intuusan tegin maraan soo qornay. Hadda ka hor madaxweyne Mukhtar Robow oo isu soo sharixi doona macnihi kursiga koonfurt Soomaaliya, wallaahi dad magacyadooda hadda aanan sheegaynin, oo maantay macnihi tiimkan reedow reedow la shaqaynaya hadda oo taageersan, ayaa habeennimona la soo xiriiray saq dhexe. Ilaahay baan idinku dhaarinay run miya allah ilaahu madaxweyne Mukhtar Robow, allah ilaahayow ma sharax ma noo noqon karaa? Ilaahay baan baryaynaa, ilaahay sujuudaynaa. Raggii dhihi jiray waxaanu aragnay madaxweyne Mukhtar Robow markii baydhabo uu tegay, qaarkood yurub ay ka tegeen, ani Mukhtar Robow weligay taleefan kalama hadlin, laakiin indirect yaan ula hadli jiray si dadban. Raggii iyaka ah, aniga dadka madaxda ku ororda oo maanta oo dhan wacaya maahi, waaba iskala weynaa ninka madaxda ah, laakiin ninka qadiyadda leh kaasi madaxu ii saaray. Isku soo wada duub, raggii Mukhtar Robow markuu baydhabo tegay meel aan marnaan weyne, annagii abna lasoo kalkalba kalbeeyey, Mukhtar Robow raggii la socday ee Muqdisho kala tegay, istaraatiijiyada la waday aa laga xigsaday, banaanka loo soo saaray. Xaqiiqo waay warkaas. Okay, Mukhtar Robow waa lasoo shirqoolay baydhabo xaruntii Mainland, calooshii Mainland isagoo jooga, uu aaminsan yahay gurigiisii dalkiisi inuu joogo, ayagaa fududeeyey Mainland. Guud ahaantooda waa laga soo kaxeeyey, shacabku way dadaaleen, way mudaharaadeen, adduunyaday ku direen dowladda, laakiin kuwa laakiin laabla ka cawday maalmo kadib way banjareen. Waxaanu aragnay haddana qaar oo macnihi tiimka reedow reedow u dhuumanaya, gabar xijaab wadataan arki jirnay, rag xijaab gashtayna waan aragnay, madaxtooyada xijaab ku galay si kaamarada aysan ugu dhicin, raggii shalay Mukhtar hoos joogay ee la ordaaya ah. Annaga adduunkan imtixaanaan aragnay ogaada ragga heshiisyo hoose la galay tiimka reedow reedow, ba ma arkaysa macnihi sidaasi ku noolaaday? Qaar baa daara dhistay, qaar baa ma arkaysa dhoofay, qaar baa ma arkaysa macnihi dad soo dhoofsaday, qaar baa dad sii dhoofsaday, qaar baa sii dhoofay, qaaraa dalxiisay. Waa dhiigga macnihi dadka mayga ah. Annagana dadka daacadda Ilaahay yaqaana dhabeenaan haysana. Marka isku soo wada duub, waxaan leeyahay shacabow, berri ka saa dambe Mukhtar hadduu soo baxo, Ilaahay uu macnihi nabad keeno, heshiiska hadda meel fiican buu maraaya, iga qora haddii la nool yahay, ama haddaan dhimano dadkii joogow iga qora. Dad hadda aamusan ayaa macnihi soo sabcin doona, soo bixi doona, isla markaana macnihi annaga ama idinka idinkaga hormari doona Mukhtar Robow. Isku qorqori doona, isku dhedhejin doona, qadiyaduna sidaas inay ahaato maan. Ani Mukhtar Robow shaqsiyadiisii waa nin wanaagsan, ani shaqsiyadiisii ma taageersanay, aniga mabdi'iisaan taageersanaa, inaad fahamtid isku day. Aniga isaga weji kama raba gaara, macnihi hadalka in laysla fahmaa fiican. Annagu tiimkeenna Mukhtar Robow weji gooniya kama rabno, laakiin waxa aan ka dhex aragnaa qadiyadaas waana nin hogaamiye sax, waana ninka ummadda Ilaahay u soo diray, Ilaahay baa u soo saaray, Ilaahayna ka soo saaro meeshaas isagoo guule, macnihi guuleystay Ilaahay ha keeno ummaddana hogaan Allah uga dhigo. Annaga taasaan aragnaa, laakiin dadaa waxay arkayaan wejiga Mukhtar Robow ay arkayaan, ma arkayno. Dadaa waxay arkayaan aniga Cabdicasiis lafta gareen shaqsiyadiisii ma nabcay mana jecli, aniga mabdi'iisaan duulaan ku ahay geesta kalena, Mukhtar mabda' aan ku raacay isagana mabda' aan ku diidanaa, dhowaansho iyo fogaansho xagga eedi waxba iga ma gelin, dhowaansho iyo fogaansho ehelaa la wada yahay kulli dadkoo dhan, laakiin ninkaana mabda'a iga muuqda inuu farmaajo meesha keensaday, dabadhoon yahay, maqaarsaar yahay, ummadda loo juujuubay rabitaankooda,
gobolada iyo dhulka lagu qaadanayo taasa aniga ii muuqanaysa aniga dadka ila midka sidaa awgeed haddaan aqoon u leeyahay wejigiisa waxba iima sheegaya aniga aqoonta aan isu leenahay haddaan is aragno waxaan hayo waa siin waa seexin cuntaan siin laakiin siyaasi maya siyaasadda uu xambaarsan yahay farmaajuu ka daran yahay waayo farmaajo maba iga dhalan bannaankaasuu joogaa laakiin kan anuu adeerkay yahay anuu abtigay yahay anuu wax ii yahay tusaale waay kanaa ii daran marka kan lugaha ii qabanaya cadowga masaaray maxay ahayd haddii gobolkayga aysan kugu jirin ima aadan goyseen geed saasuu ku cataabay soo ma ahayn kanaa ii daran aniga beef bafa ii daran beef baf weji gooniya ka macnihii ula kama rabo waxaan u diidanahay mabda u xambaarsan yahay mukhtaar rogow u yeeray taleefon u diray wuu shaqoolay milladii farmaajo iyo khayruu fulinaya dadkii dhulka macnihii gobolka haystay ma ogolaan kara marka marka shacabow aan isla garanno mabda ayaan mukhtaar rogow annaga shacbulmukhtaar ugu noqonnay shaksiyadiisii weji gooniya kama rabo jaga kama rabo shariif xasan la mid mabdi'iyaan ku diidnay shaksiyadiisi ma diidin annaga qof shaksi aan diidanahay maba jira shaksi kasta waa qaadi karna annaga shaksiyan dadka oo dhan walaalo waa marka isku soo wada duub haddii la nool yahay kolley ninkii maanta nool beri ma noola haddii ilaahay mukhtaar soo daayo waxaan arki doonaa dal iyo dibad haddana iyadoo la wada babanayo mukhtaarkiina looga hormarayana waa arki doonaa amaba nimankan hadduu ilaahay soo hanuuniyo nafsadooda oo la heshiiyo oo macnihii waxaan hadda ay ku jiraan ay ka baxaan ama farmaajo meesha uu ka baxo maayga uu midoobo mukhtaar iyo karasaay oo wada shaqaynayo walaalo ah dhinac u wada jeeda haddii la arko dad fara badan ba haddana ma arkaysee nooga hormaraayo suudad qaadanayo oo garbasaarar qaadanayo ma arkaysee macnihii diyaarada isku qabanayo tikidha goosanayo xaflada abaabulayo hawshoobana looga horeeya laakiin annaga tabeelayaashiyaanahay tabeelayaashii lixda gobol sidii loo taagay u taagnaa aannahay ilaahay hadda haddii aan noolnahay isma bedelayno marka tabeelaha meeshii la taagaa loogu yimaadaa sooma tabeelaha laga muu yeeshaa waa maya ama hana lagu caayo ama hana lagu ammaano waktiga iyo waayaha ayaa dadka baraaya waktiga iyo waayaha dadka baraaya marka insha allahu tacaala war waa la doogi yaan la dacroon waa la doogi doonaa yaan la dacroon marka maanta waa soo xirowday qoryooley way soo xirowday ma arkaysee qoryooley deegaanada ka agdhow way soo xiroobeen jannaalo oo ma arkaysee nimankan reer galmudug ah macnihii wejiga shabaab ku jooga ayaa dambeeya iyagana hadday xisaabtu soo adkaato way isku soo dhammaatay taliyaha guutada toddobaad xasan jaamiciga ummadda dhibaateeyey waxaad garanaysaa in ma arkaysee wasaaradda gaashandhigga uu reesta ku yahay kadib markii afgembigii dowladda federaalka lagu helay isaga iyo laba afle iyo foorfoor iyo tiimkooda xisaabtu way soo socotaa afgooyena way fool wey way dhali rabtaa afgooye saasay u foolanaysaa kolley in lasii haysan doono ani ilama ahan daafeed 500,000 oo maleeshiyaad iyo askar isugu jirtaa joogta nus milyuun iyadana waa fool waa lagu kala bixi doonaa kolley iyo kolleyba dadka dhulka iskale unbaa u hari doona hadday malaayiin dhimatana marka barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa shacabka inta i dhibsatay iga raalli ahaada shacab hadday nacaayaanna inta nacaysana cafis iyo masaamax laakiin nimanka siyaasiyiinta nimanka siyaasiyiinta iyo naagaha siyaasiyiinta ah ummaddan mas-uuliyadoodii qaaday hoteelada ku qaylaaya oo jasiiro iyo qamriga ku cabbaaya iyo shiishadda oo macnihii waajibkoodii gabay ummaddan ballanbashay isbaarooyinkan dadkan ma arkaysa biyuu qaadayaan macnihii rafaadsan ka aamusan mukhtaar robo oo xiran oo aamusan macnihii dhulkan la qaadanayo bakool oo la qaadanaya ka aamusan gedo oo la qaadanayo ka aamusan jubbooyinka oo la qaadanaya ka aamusan shabeellada hoose oo macnihii kala bar nus la goynaya ka aamusan kuwaa iyaga ah cafisna kama rabo meeshay ugu arkaan hadday idili karaan hay dileen anagu ama hana dileen anagu iyaga dawadoodaan wadnaa leannahu dawadu ma ogtahay marka qofka aad ku diraysid cunuga cirbadda wuu diidaa aa u dhahaa laakiin macnihii xanuunka maxaa ka dambeeya dawo
annaga dawaan u wadnaa runta markaan u sheegayno runta walaalkaa way kaa gubtaa laakiin kaama goyso runtaan idiin sheegaynaa badbaadadiinii dambe aayihiinii dambe caruurtiinii dambe jiritaankiinii dambe sharaftiinii maanta meelahaas haddaad tagtaan garow eelaaydii madaxdii eelaaydaa laydin leeyahay laakiin hadhow sharaf baad yeelanaysaan sidii jeneraal shaati guduud markuu joogay oo kale ustaad cusmaan oo kale mukhtaar rowow baydhabo markuu tegay waan ognahay marka nimankan walaalaa nahay maanta idin dhahayana mukhtaar rowow markii la xiray maxay dhaheen gobonnimo fadaane iyagaa lacag ku dhiibay reer galbeed gobonnimo fadaane maxaa u dambeeyahe eelay wiiqdii ay baraha bulshada ka lahaayeen laakiin hadda markuu farmaajo iyaguna koray oo galmudug uu baabi'iyey ay waxay la soo istaageen annagay idinka walaalaa nahay shabeellada hoose inaan la arkin bay rabaan isbaarada ay dhiganayaan laakiin sheekadaasi waa ka baxsannahay caqliga iyagu ay leeyihiin maskaxdeenna way labowday markaan bani aadamka dadka hal maskaxaa saaran laakiin laba maskax dad saaran baa jira adduunyada oo ilaahay u hibeeyey annaga dadka mayga ah waxaanu u badannahay dad laba maskax saaran qarnigan kuwa soo baxay marka eelaydii hore ma nihine niyo eelay baa nahay saas dhaha raxweyntii ama araareedii hore ma nihine niyo araaree baa nahay dhaha maygii hore ma nihine niyo mayland baa nahay dhaha xaajadeena sidaasay ku socon doontaa oday wiiq yiri ee ma arkayse galmudug lacag looga soo shubay oo mayland-aan u dhashay leh oo dhulka hala dhiibo kuwa dhulka dhiibaya xildhibaanadii korsaarka lasoo celiye leh dabada laad ka geliya waxay hayaan male shaqo adagna halaga qabto wiilashii gacmaha furnaa oo macnihii faraha fududaa waxaan u sheegaynaa amarna aan siinaynaa inta aydan dilin kuwa isbaarada dhiganaya kuwa wasiirada iyo xildhibaanada sheeganaya albaqrullaahi alculyaa fi soomaal ee villa soomaaliya fadhiya ee xafiisyada farmaajo iyo kayra tirtiraaya iyo kuwa ma arkayse malaaqyada sheeganaya oo dulsaarka hala dul saare leh kuwaasi ha laga bilaabo kuwaasi waa in shaqo adag laga qabtaa waa in ay cabsadaan ama hoteelada hoose waa inay ku nastaan dadku ay dhaafaan si loo badbaadiyo ma arkayse jiilkan malaayiinta ah oo dhulkooda iyo dadku magac kasta lagu boogaayo marka barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa xaqana ku dhawaaqaba wa qaraaraadee dalku xoroobay la guulaystay markaa xorowday aageedaa xoroobay shabeellada hoose kalabar way xorowday inta dhiman dhammaystir bay u baahan tahay ee ha dhabcaaloobina oo ma arkayse dhamhiya hadalkaan idin dhahayno war intaad dhaqaaqdaan dhowma buuxsataan ma arkayse guntiga aad dhiisha isaga dhigtaan war dhiillooda intaad dhiillootaan ood dhiriftaan war mar un dhirfa oo dhaqaaqa geesi waa kii dhulkiisii dhacsaday ee dhimasho cadaystay camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal naftaan laysu dhiibay la isma siinin haddii ma arkaysee muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor nala kala qaato oo aan kala dhimanno oo karfanta nala kala gelsho ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa idam alle hawdkii nebi maxamed jannatul fardowsa fardowsa studiya koobaadaan daminaya fardowsa kan labaadna hadda ayaan